السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كسر دوا داودي اللي ماتين به برنامج كيني وداقو برنامج وداقو داودي الساد ولقب ستين هبين كستا أو جمعة يسيتوسا عياد ولا سعطان تلفيش كعالمي اي ستار تي في برنامج كا أو برنامج اه ستوسا انو هالكن اتكاسو تبينو اذو كنا اتكو يالتان دور كوكو بضان وسؤالات كينا يدرين علنتينا يصدق كله ضاد أتقص درسنا برنامج كا أتتوسع ولقي قاتان تلفيش كده كوكس وقراءة تلفون هذا شاشة ده يدك هم قدر ضا وضيال برنامج كده جو حين ولك كله فكرنا كف عقدنا وكو قاعد عندنا الرمة مهمة إني لو دعنو ماذا برنامج كده جو يهاي برنامج إذا كا إذا كا يمنعه أو إذا كوا تبين إنسان إذا كان يقص ونقنعه وحمهمة إني لو دعنو الرمة فرحان الله جمار منا إني لو دعنو سين نلشين لو دعته ayuu noqoto mid horumarta si wadaag ah aynu meednaacay farabadan aynu wadaagno horumarkeen daawadayaal hadaynu ka soo hadalay waa maxay dastuur hadaynu ka soo hadalay sareenta sharciiga hadaynu ka soo hadalay kala saarista waaxaha dawladda iyo awoodaha dawladda hadaynu ka soo hadalay sidoo kale waaxda sharci dejinta hadaynu ka soo hadalay waaxda fulinta sidoo kale hadaynu ka soo hadalay waaxda garsoorka waxa muhiim ah maantana inaynu ka hadalno qayb ka mid ah qaybaha nidaamkeena iyo haykalkeena dawladnimo waa qaybta la xidhiidha qayb nolosheena maali walba maaliye habeen walba nolosheena si toos ah u taabata waa qaybta waxaanu ka hadli doonaa maamul daadejinta ama waxa loo yaqaan dawladaha hoose maxay tahay dawladaha hoose waa maxay shaqada qaranka u haya qaabkee loo doortaa qaabkee loo la xisaabtamaa sidee xilka xilkooda lagu eegmada kulba lagu kormeeri kara waa maxay waajibaadka ay qaranka ay ka saaran waa maxay xuquuqda muwaadiniinta ku leeyihiin arrimaha soo dhan ayaa si qoto dheer oo aad iyo aad u miisaalayeen halkan ugu la fuguri doonaa iyagoo ay nala joogaan halkan mudanayaal aad iyo aad khibrad weyn oo xoogan u leh arrimaha dawladda hoose iyo maamulka dejinta gudaha arintaas daawadayaal ayuu barnaamijka wadaagu caawa ku saabsanaan doonaa arintaas ayaynu ka hadli doonaa doorka ugu badan idinka ku lahaan doona haddii aad leeyna telefoonada shaashada idinka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan oo aad si toos ah doodiinaya su'aalaadkiina aad ka bilaabi kartaan barnaamijka waa barnaamijkiina wadaago dhextaalka yar kadib daawadayaal ayaynu si toos ah u bilaabi doonaa barnaamijkiina wadaago daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkiini wadaago si toos ah ayaynu gudagali doonaa doodeena caawayna u kaadi doonaa maamulka dejinta iyo dawladda hoose waxaa igu martiya barnaamijka xulkii ka hadli kari lahayd arrintaasi si fiican inoogu falaqayn kari lahayd isla markaana xog waafiya inaga sii lahayd mawduuca caawa isla markaana idinkana daawadayaal su'aalihiina si hufan uga jawaabi kari lahaa idinkoo naga soo wici kara telefoonada shaashada idinka muuqda dhinacayga midig waxaa fadhiya mudane مصطفى بارود عبدي مصطفى بارود عبدي وباري كدغا علومتا
siyaasada iyo maamulka jaamacadaha kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidoo kale waa falanqeeye ka faalooda arrimaha siyaasada sidoo kale naciiga bidix waxaan isku soo dhaweynayaa shakhsiyad aad iyo aad ugu takhasustay arrimaha maamulka dejinta iyo dawladda hoose isla markaana khibrad xeel dheer u leh arrintaasi su'aalaha fara badan halka ay xog badan iniga sii doonaan waxaa dacalkayga fadhiya mudane mustafa cabdiraxmaan habane oo ah isna bara jaamacadeed oo dhiga cilmiga maamulka guud ama maamulka dawladeed dhiga isla markaana ku takhasusay arrimaha hoggaaminta iyo waxa loo yaqaano governance-ka ama maamulka dawliga sidoo kale wuxuu muddo dheer ka shaqeynayay dawladaha hoose isagoo ka shaqeynayay oo ahaa la taliye u ahaa dawladaha hoose siiba dawladda hoose ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya la taliye u ahaa kaasoo ka socday oo u shaqeynayay hay-ad caalamiya oo la taliye u ahaa dawladda hoose markaa xog fara badan iyo arrimo fara badan ayuu halkan inugula wadaagi doonaa inagu ka hadli doonaa arrimaha dawladda hoose ku soo dhawaada labada mudane ee labada dacal kala fadhiya ku soo dhawaada barnaamijka wadaago saacadda laga bilaabana ila wadaaga barnaamijka wadaago marka ugu horeysa haddaan camidi ku bilaabo su-aashida kood waxay tahay mudane musafe baar waa maxay shaqada ay qaranka u hayaan dawladaha hoose dawladaha hoose markay dadku maqlaan shaqada ay u hayaan maxay tahay bismi illahi raxmaan raxiim ugu horeyn waxaan salaamayaa saaxiibkii xamdi gaadiinaya barnaamijka saaxiibkii habane mustafa cabdiraxmaan niyo dhammaan farsamayaqaanada tv-ga iyo daawadayaasha tooskan u daawanaya shaqada dawladda hoose ay tahay maxay tahay haddii aan isweydiinno dawladda hoose horta halka ka bilaabantay dowladnimadu oo dowladnimo aan ku dhaqmayna iminka yurub kasoo bilaabantay qarniyadii 14-aad ilaa 16-aad gedelka loo yaqanay greega waxay ka bilaabantay wax loo yaqaanay magaalo dawladeed marka magaalo kasta dawlad bay iska lahayd fenis brasalis waxaasoo noqdaan kadib bay yimaadeen marka inay iyagii faafaan marka hoota waaba dowladnimadu waxay tahayba halka ka bilaabanto dawladda hoose waana halka shacabka u dhow marka dowladda sare intaan loo yimaan dowlad marka dowlad ba la yidhi hoose marka waxa weye waxay iyadu saaxiib la tahay dadkii loo shaqeynayay adeega loo qabanayay waxay u qabataa arrimaha aasaasiga ah inkastoo dee ay adduunka kala duwan yihiin inta la ogol sharciga u ogolayay laakiin guud ahaan waxay ka midaysan yihiin waxay qabtaan nadaafadda oo ah waxa dee qofka asaasigiisa ah waxay qabtaan fayadhowrka waxay qabtaan amniga waxay qabtaan waxbarashada toos iyo si dambanba uga caawiyaan marka dawladda hoose marka lena maxay qabataa waxaan ka hadlaynaa un waa shaqada dawladda qaban jirtayba dawladda hoose way qabataa waxaana ku xidhnaan doontaa siduu cabdiraxmaan mustafa cabdiraxmaan la wadaagi doono sharciga iyo qawaaniinta kolba dawladu isticmaalaan lmka soomaaliland inaga waxaan ognahay intaan aan ka warqabo in ay jiraan shaqooyin u ah asaasiyaad dawladda iyadu leedahay iyo shaqooyin dheeraad u ah oo la eegaya awooddooda kolba si ay kor u kacayso marka dee waxa weye waxaas o dhan bay dawladda hoose ay tahay inay qabato sida sharcigu dhigayo ama xeerka deecaanka ah ee xeerka 3-aad ama 23 loo yaqaano innaga inta badan lagu kala maamulka gobolada la yidhaahdo laakiin arrintan taabanna waxa weeye weli gacmihii dawladda hoose ma fidsana dadkii ma gaadhsiisna sababo way badnaan karaan laakiin wax u badan waxa weye halkaas sababaha wan iman doonaa ee marka hore xagga shaqada ayaynu ka hadli doonaa waxay imanay sidoo kale dhinacayga bidix mudane mustafa cabdiraxmaan habane isla su-aashaas maxaa waa maxay shaqada qaranku ay dawladda hoose u hayaan maraad ka timaadid arrimihii uu sheegay ama adigoo sii naxnaaxinaya arrimihii uu sheegay saaxiibka mustafa baaru ku soo dhow aad baan u dhowahay waad ku mahadsan tahay barnaamijkan wadaago inaad ugu soo marti qaado marka koowaad adigaan aad kugu mahadnaqaya waana aad baan kugu salaamayaa aad baana ugu faraxsanaa inaan caawa ka qayb qaatay barnaamijkan marabaadka waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha star t v sidoo kale halkan salaam qaalay waxaan u marinayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh intaa kabacdi haddii aan uga soo noqdo su-aasha ah waa maxay shaqada qaranka ay u hayso dawladda hoose ama dawladaha hoose ay qaranka u hayaan haddii aynu ku saleyno si international aynu eegno ama si caalamiyo adduunka oo dhan aynu ku eegno way kala duwanaanayaan waxaa kala duwayeena ee sal-i waa xeerarka iyo maarka dastuurada kala duwan ee dowladuhu ay leeyihiin amaba nidaamyada kala duwan ee dowladuhu ay ku shaqeeyaan haddii ay dowladdu ay tahay dimuqraati haddii ay dowladdu tahay autocratic haddii ay dowladdu ay tahay monarchy mar kastaba dowladaha hoose qaabka kale ka duwan ayuu noqonayaan marka haddaanu soo noqdo tena waxaa inaga sheegaya xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka xeer 23-2002 xeerkaasi ayaa sharaxaya waxa ay qabato dowladda hoose markaa qodobka 17-aad oo sharaxaya xilka uu maahirku hayo qodobkaasaa dhammaan sheegaya shaqada maahirkana looga baahan yahay dowladda hoosena looga baahan yahay mar haddii la sharaxo shaqada maahirkana
wax maayku hoggaaminaya dhammaan dowladii hoose macnaheedu waxa weeye in la sharaxay shaqadii dowladdu hoose qaban lahayd waxa ugu horeeya nabadgelyada waxa ugu horeeya warbixinta waxa ku xiga warbixinta caasimada taasoo markaa noqonaysa in caasimada laga warbixiyo dhaqaalaheedii in laga warbixiyo siyaasadeedii in laga warbixiyo horumarkeedii waxa ku xigaya in la sameeyo guddiga horumarinta waa shaqooyinka qabanaysa waxa bayso amarka oo guud ahaan waxa primary needs ka la yiraahdo ah waxbarashada caafimaadka laydhka biyaha wadooyinka qashinka intaasoo dhan waa arrimaha ay qabato dowladda hoose kuwa iyo kuwa lamida waa waxyaabaha ay qabatay shaqadeedu ku soo ururto arrimo weyn baad hadda sheegtay wax jeegtay waxbarashadii wax jeegtay caafimaadkii wax sheegtay laydhkii biyihii wadooyinkii qashinkii marka arrimahaasoo la sheegtay mudane mustafa adigu arrintaa khibrad weyn u leh isla markaana soo xigtay qodob 17aad ee xeerka 3-aad ee ismaamul goboleedyada degmooyinka su-aasha meesha taalla waxa weeyaan dowladdii sare iyo madaxweynihiin dooranay wasiiradii ay hadda markaad leedahay waxbarasho de wax jirta wasaaradda waxbarashada markaad leedahay caafimaadka wax jirta wasaaradda caafimaadka markaad leedahay leerka wax jirta wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha la xiirsa wax jirta markaad leedahay biyaha wax jirta wasaaradda biyaha markaad leedahay wadooyinka wax jirta wasaaradda howlaha guud iyadoon arrintaa ka shaqeysa markaad ka qashinka marka wasaaradaha jira qaranka u jira halkana waxa leedahay dowladaha hoosaa qaabilsan see isku waafaqaysa labadaas see wasiiradaha iyo waxaas ayaguna shaqo u qabanayaan dowladaha hoosena aad xilka u saarisa noo waadixi fadlan waa su-aal u baahan jawaab waafiya marka aynu u sharaxna adigii daawadayaashaba waana su-aal aada u qiimo badan marka aynu ka hadlayno waxbarashada waxbarashadu heerar bay kala leedahay dowladda hoose waxay u xil saaran tahay primary schoolsko keliyaad ina wax ka qabato marka xeerkeedaa sii sharaxaya gaar ahaan weliba maamulayaasha ina dar yeesho ina qashinki ina hagaajiso ina dhisto waxaasoo dhan bay ka qabanaysaa caafimaadka marka la yidhahdana MCH-yadii oo dhan halkii dhulkii looga dhisi lahaa halkii MCH noqon lahayd xanaanadii halkii xanaano laga dhisi lahaa danta guud xaggii looga siin lahaa weliba xanaanada iyagaa dhulkii bixinaya iyagaa dhisaya leyrkeedii iyagaa bixinaya tan kale leyrkiyagaa laga doonaya dhisaan ha way ugu jirtaa marka weliba waan ka hadli doonaa waxay ugu qaban waayeen labadaa ma qabtaan sababtana waan ka hadli doonaa leyrku ugu jira biyuhu ugu jira laakiin hadda sida badan dadku xaarkaan iyagoo wadooyinku ka shaqeynaya qashinka oo inta kale aan ka shaqeynayn marka siyaasadda soomaaliland la yidhahda maamul daadejinta oo qabyo oo la sameeyey ayaa sheegaysa in lagu soo wareejin doono waxbarashada iyo caafimaadka waxaana barnaamijka g b l g-ga la yidhaahdo lagu tijaabiyey inay boorama iyo berbera marka berberi weli bay ku guulaysatay sida la sheegay waxbarashadii iyo caafimaadkiiba inay hanan karto boorama lafteedu tijaabadii inkastoona sida berbero kala noqon iyaduna way fiicnaatay laakiin dhammaan waxa weeyaan shaqooyinka loo idmaday xeerkan qodobkan 17aad baana sheegaya waana shaqo looga baahan yahay inay qabtaan oo ay la wareegaan oo ay hantaan marka wasaaraduna muxuu noqonaya shaqadooda wasaaradda waxbarashada muxuu noqonaysa hadii jeer waxaa jira markaan uraana dowlad hoose waxaa jira limitation bay iyadu leedahay maaragtaa gobol ama caasimad intaas ku kooban tahay ha marka cida goboladii oo dhan isku xidhaysa waxbarashadii marka la yidhahdaa xaggii sare qabanaysa wasaaradda waxbarashada noqonaysa caafimaadkii haddaan raano dhakhaatiirtii waaweyneed ba ayaa jirta dawooyinkii baa jiraya kuwaalitigoodi baa jiraya ciddii dhakhtar furan karaysaa jiraysa waxaasoo dhan cidda laysamida bixinaysa de waxay noqonaysaa inay tii dhexe laakiin ha madaxweynaha iyo xukuumadda sad ma wiira ha ta dhexe laakiin tan hoose waxay ka shaqeynaysaa ayo inta badan ay ku koobnaanaysaa marka la yidhaahdo xanaanooyinka ayay ku koobnaanaysaa dhismaheedii daryeelkeedii yaa qorsheynaya weeyaan horta halkee xanaano noqon karta halkee iskuul noqon karta halkee waddo noqon karta halkee collectionkii qashinka lagu ururinaya noqon karta cidda samaynaysa marka roolka ay ku leedahay uu qeexan yahay wuxuuna noqonayaa kaas marka ma odhan karnaa si fudud haddaan halkaa usoo qaybino dowladda sarana siyaasadii iyo jihadii la marayay bay sheegaysa dowladda hoosena arrintaasay soo daadajinaysaa iyo ay dhulka ka fuliysa qaab noocaasa ma ku soo koobi karnaa saynu u yar fahno saan u fahno wada shaqeeyaan labadan qaybood waxa weeyaan adeegii bulshada loo qabanaya waxaan weyn horta waa adeegyadii bulshada loo qabanaya kala duwanaa adeegaa bulshada loo qabanayana dowladdii dhexe waxay ay u qabanaysay u fogaaday centralization waxaa la yidhahdaa ama maamulka inuu xagga sare ku ekaado way haddaa burco kala joogo wiga fogtay wasaaraddii waxbarashada waxbarashadka ha marka markaasaasoo kalun baa waxaa loo sameeyey gobollada waa sababta loo sameeyeyba iyo degmooyinka waxaa loo sameeyey si bulsho kastoo meel ku nool ay u hesha adeegyadii ay u baahnaayeen halka iyada inoo ku guda jirna aan daawadayaashana aan qaybqayb ka qaybgeliyo aan siiyo qaar ka mid a daawadayaasha alo asalaamu calaykum
داوودey waxa tahay daawadii ugu horeeyay caawa naga qayb qaata barnaamijka wadaago kusoo dhawow waan ka xumahay daawadahaasi uma suura galin daawadayaasha waxa leenahay si toos ah ugu gudan kala marka uu khadku idii asmaxo magacaaga yaalkaad ka soo hadlisid iyo su'aashaad iyo dareenkaaga si toos ah noola wadaag si aad u awoodid inaad barnaamijka wadaago aad qayb uga noqotid aad fikirkaaga ama su'aashaada ama doodaada intaba aad ku tirsatid dardaarkaas waa muhiim daawadayaal sidoo kalena waxaad ka dhageysataan hadalkayga si toos ah waxaad uga dhageysataan samaacadda telefoonka oo marnaba ha ka dhageysanina telefishinka sababtoo ah waqti xoogaa ayaa ayuu qaadanayaa si intaad ka dhageysanaysaan waxaan haddaba gudagelayaa su'aashaydii labaad mudane musfe beer miyay kula tahay marka hore shaqooyinkan aad sheegteen hadda adiga iyo mudane mustafa cabdiraxmaan habanaad isku dabamarteen miyay kula tahay inay dowladaha hoose ee maanta jira somaliland waxaa la doortay 23 degmo doorasho haddaana khaldaray oo waxaa la doortay 23 kulan deegaan soo saasi ma saxsan xogtaasi oo kala ah meelaha kala duwan ee soomaaliya waxa weeyaan miyay qabtaan shaqadan loogu talagalay ee idinku aad sheegayseen miyay qabtaan miyay ka soo baxaan hadday ka soo baxaana xad intee leg bay ka soo baxaan haddaanay ka soo bixina xad intee leg baana ka soo baxaan su-aasha waa kuwa diinay musfana dhowo weydiin doonaa kusoo dhow walaalo sorry aniga ugu daraya horta walaalka mustafa say isku caawinayaa dawladuhu oo su'aal muhiim ahayd wayso toos dhameystirayaan oo su'aal u sheegay isaguba laakiin waxa jirta in loo ogol yahay inay qabtaan oo nadaafadda ugu horeysa oo qorsheysha ugu horeysa oo sheegay marka waxbarashada iyo caafimaadka waa wax la doonayay inay soo gaaraan marka inta ku noqon maayo miyay qabtaan mise ma qabtaan su'aashaasi waxay ku xidhan tahay awood ma u leeyahay ku qabtaan mise uma laha awood ay ku qabtaan waa imaanaysa sharcigii dhaqaalihiina uu soo gelaya xilli dhaqaale ku filan ma haystaan aqoontuna soo gelaysaa marka laakiin si kooban aanu sheegno waxaa jirta qabyo badan wax badanna dowladda hoose way qabataa keligeed hargeysa qurya ama dhuguud ahaan dowladda hoose wax badanna weli waa qabyo laakiin sababta qabyo u yihiin ba ayaa u baahan in si cilmiya loo eego oo meelo badan laga daraaseeyo waxay noqon kartaa dhaqaalihii oo iska kooban xaggii farsamooyinkii cilmigii oo dadkii la dooranayay oon ahayn dadkii badankooda aan ahayn dadkii sax ahaa ee la dooran lahaa waxyaabaha ceebta anigu waxaa ka mid ah in golaha deegaanka guud ahaan ay ku yaraadaan dadka engineeriska ama xirfadda dhismaha ku takhasusay in dadka ku yaraadaan dadka aqoonta horumarinta magaalooyinka bartay in ku yaraadaan dadka dhashqadaha waxaas ay bartay waxaas waxay keenayaan in meeshii uu jiro mid aqooneed oo ah ta ugu muhiimsan bini'aadamku ku yaraado waxa kale oo jirta mar sidoo maayir ku sheegay markuu dambeysay in cashuurta soo xarato dowladda soo timaadaa ay aad ugu hooseyso tii loogu talagalay mararka qaar wasiirku wuxuu sheegay maayirku wuxuu sheegay ilaa 400 guri lagu qiyaaso laakiin 400 guri ay cashuuraan taariikhda gacantoodu iyo aad u gaaban ay tahay marka waxyaab badan baa laakiin waxa weeye su'aasha kooban jawaabta kuna waxa weeye ma qabtaan xad intee leg in badan bay ka gaabiyeen doorkii lagu talagalay mise in yar maxay kula tirtay marka loo eego awoodooda iyo duruufaha dhihi karayaa waxna way qabtaan waxna waa qabiyo laakiin waxa weye inta qabyada waa badan inta qabyada badan isla su'aashaasa ku weydiinay ustaad mustafe cabdiraxmaan habale miyay kula tahay dowladda hoose inay gudeen inuu ka hadlay somaliland gudaan dowladda hoose somaliland hadday ta ceer gaaba tahay ta laascaano tahay ta meel walba tahay hadday taa tahay inaguo ku weydiinahay laakiin aan marka hore balaan siiyo daawade ka mid ah daawadayaasha si ay daawadayaashuna barnaamijka wadaago ay nagula jaan qaadaan kusoo dhawo daawade halo asalaamu calaykum alaykum asalaam waad ku jirtaa daawade ka qayb qaado magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa maxamed ismaaciil baa la yidhaha maxamed ismaaciil yuusuf haye maxamed halkaad ka soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlayaa magaalada laascaanood la dhaho soo dhawow laascaanood haye waxaan weydiin lahaa su-aal baan qabaa haye kusoo dhawow waa ka xumahay maxamed ismaaciil oo laascaanood ka soo hadlaya umay suura gelin daawadayaal si toosa khadku markuu kuu asmaxo oo janiska uu controlka lagaa soo fasaxo waana si toosa uu gudagashaa waxaan kusoo noqonayaa mustafa cabdiraxmaan habane su-aashii ahayd ma kula tahay daawada inay dowladaha hoose guteen waajibaadkii loogu talagalay kusoo dhaw marka su-aashaa ka hadalno haddaynu isbarbardhig ku sameyno niraano maaragtaa gobolladii oo dhan way yara adkaanaysa in isbarbardhig lagu sameeyo sababtoo ah caasimaddu aada ba uga duwan tahay degmooyinkii kale gobollada waayo caasimaddu waxay kaga duwan tahay waxa ku nool oo lagu qiyaasaa waqtiga 2017 inay noqonayso 1,400,000 marka 1.4
2016 waxa lagu qiyaasay ahayd 1.3 marka dalkoodana waxa lagu qiyaasaa 3.2 3.5 wadintana waa dawladdu oo dhanay joogtay halkan mowdaa dadkii oo dhanay joogan dadkii intii ugu badnayd marka shaqada laga doonayo horta way ka banaanaysaa shaqooyinka looga baahan yahay ka jooga marka buurama ka jooga gabiley ka barbara jooga iyo ka baraa joogaba tiyo ay sidaa tahay hadii aynu qiimeeyo la sameeyo way jiraan dad wax ka qoray way jiraan marka haday aynu markaynu qiimeeynaan raana waajibaadkii ma ka soo baxday misa kama soo bixin horta waxa way su'aashay in looga jawaabo in loo ogaado maxaa lagu qiimeeyay maxay haydina gaadho ha marka inta la ogaado ween marka waxa jira wax la yiraado DDF oo marka wax ween waa qorshaha degmada ee sanadlaha ha qorshaha ka waxa ku sheegan ha marka inta wada la dhisaayo inta iskuul la sameeyo inta garoon la sameeyo inta xarun caafimaad la sameeyo inta wada la hagaajinayo dhamaan inta aanay meelada meelaha qashin ku badan laga hagaajinayo ya qorataa iyada marka waxa ka shaqeeya goolaha deegaanka waxa ka shaqeeya gudiga fulinta waxa marar badan ka caawiya hay'ada la shaqeeya marka kaasa ayaa jira DDF ka la yiraahdo ama loo yaqaan marka qorshaha sanad buuga qorshaha sanadlaha degmada marka degmadii ama barbaraha noqoto ama hargeysa noqoto kaasa jiraya kiiba marka la eegay la oranaya ki sanadkan la qoray marka 2000 metan loo kala qoray 2000kii teedinka markii la soo gaaray ma la gaarakii waxay noo qorshaysan hadii lix wadeeno qorshaysanay lixdi ma la sameeyay sa marka taas lagu eegi kara marka hadaan la sameeyay dadku way arkayeen waxa la oranay waxba lama qaban wixii marka inagoo ka tixraacnay waxa uu qornaa rala qorshahaasi degmo walba marka miyey leedahay qorshahaasi oo miyuu qoray degmo kasto ku taala Soomaaliland qorshaha way leedahay waana waxyaabii laga hirgeliyay mashruuci GBLG ha degmo kasto waa qorata sanad la ha sanad walba ilaa markii waxa la soo qoray kuwan aan la dooran ka hor ayaa la soo qoray marka degmooyinka qaar baa jiri kara haddii doonaan iyagu aan qorano kii hore uu wax yar ka bedelay laakiin waa wax ku waajiba oo ah in sanad walba qorto oo xeerarkuna ay sheegayaan sanadkiiba mar in soo bandhigaan wax qabadkoodi marka hore wax soo bandhigayaan sanadka dambe waxa uu qorsheysan in qabtaan iyo sanadkan wixii ay qaban lahayeen taasana lagu ogaan karaa su'aal laakiin waxa weeyaan marka iyaga qoraya Soomaa iyo iyaga lafayeen golaha deegaan laftirkiisa isaga qornaa waa laba qorsho horta hay marka mid guud buu yeelanaya mid waxa qoraya inay golaha horumarinta golaha la yiraahdo ba jira oo uu sheegayo xeerka 17aad oo tahay in la sameeyo waajib golaha horumarinta waxa ku jira saddexda qof ee ah gudiga fulinta loo yaqaan oo ah maayirka ku xigeenka iyo xogayaha fulinta saddexda waxa loo yaqaan marka gudiga fulinta saddexda waxa caawinaya marka oo iyaguna la shaqeynaya degmooyinki waxa la shaqeynaya inay booliski oo ku xarimaha haysta la shaqeynaya saldhigyada intaas oo marka la isku soo ururiyay ayaa waxa noqonaya gudiga horumarinta caasimada gudiga horumarinta degmada gudiga horumarinta degmooyinkii mid kasta way yeelanaysa marka gudiyadaasi waxay yeelanayaan oo waajib ku ah qorshe sanadeed ka ayashaan iyo dhamaantood wal isku dageenayaa waxa laga sameynayaa hadhow inay qorshihii guud ee sanadka ee wax lagu activity yoodan ku jira wixii la qaban lahaa kaasi wuxuu noqonayaa marka sanadka dambe ma la gaaray mise lama gaarin waxaana lagu saleynayaa miisaaniyadda miisaaniyada lagu saaray marka wax weeyaan hadda arintaas oo kale dadweynuhu hadii doonayaan salaan oo kale muwaadinka Hargeysa ku nool hadda muwaadinka La Sacaanood ku nool muwaadinka Ceerigaaba ku nool hadii doonayo inuu la xisaabtamo dawladdiisa salaan oo kale oo ogaado sanadka 2016 gabaabsi ku dhow ma la fuliyo mashaariicii mise lama fulin halkuu ka heli horta xogtaas iyo qorshahaas waa inuu qorshahaasi wasaarad waxay leeyihiin degmadu waaxda qorsheynta waax la yiraahdo waaxda qorsheynta ha waaxda qorsheyntu sharci ahaan halkan bismaha kuma jirto kolka hore sharciga laakiin wuxuu sheegayaa in lagu dare karo marka waaxdaha meelo badan waa la sameeyay marka waxaan muwaadin ahay waxaan tagaa waaxda waa ku siin waxaan tagaa waaxda qorsheynta waaxda qorsheynta degmadeeda marka waxaad ka helaysaa ha isla dawladda ha buuga waxaad ka helaysaa buugaas waa in dadka xataa loo qaybiyo la faafiyo DDF ka la yiraahdo DDF ha marka ka marka la qaybinayo wuxuu sheegayaa ha district development framework weeyaan marka wuxuu sheegayaa buugaasi in wixii caasimada tiradeedii nambarka ku noolaa waxyaabaha lagu cuno caasimada cimiladeedu sidee tahay qiimayaasha halka kala marayaan dhulku intuu marayo guryuhu kiradoodu inta marayaan xataa qof cusub markuu soo dego waddanka imanayo qof dhul iibsanaya ama shirkad mashruuc gashanaysa waa inay dawladda hoose ka heshaa inta iskuule ku taala inta wadaa magaaladu ay leedahay
انت ما يلا هذا استيشن اللي هذا وقت سؤال القرآن والهلية صح والهلة يا أبو وقت كقف الصوم وادرا الداون عيا وحويا وواجب كهك صارا إن تكتيب دقمد هذا حتى ده هرجيسي دقن تهاي وأنا تكتا دورد هو سهر جيسي وكله خبير كالخين الله فريا تق أو واحد ترى هذا أنت عنا سؤال كلامه ويتي واحد ترى هذا السيا بوك على يراده DDF الله سو كابو district development framework الله سو كابو في الصومال كنا قوي صعب قرشها هرمرتها وحويا مجالدة نقول إن سواء إنها محوها أتادونتها لأن تاسد كل حسابتها مسا ما لحظة ولما ما كان أنك عايز بحكله سين ويبقى نشوف أبتي سؤال شو مركا قرشها لسمي هي ميسانية دي وحلو قبل هل سكوتشان قوي أيا العورنا يا مركز سنة كورا ما عدا وحي لدكتين لقبته ما لقبته مسلا ما قبل حد يوحى مركا عن لقبنا لو فشل ما دولت ده سواء هو ينهاو شيء دي كم يصابه كم يصابه مركا ما حلو قيمة كرادة ويران 50% وحي كوسين سيدا دوك عادية هو فيلد هذه 49% نقطه مركا حد يوحى سجتي سوقر ده هو وسكير في عين حدود تدبات السوقر وكسي في عين سديت سرعشان حدود ده سيهوس مركا تكينا ده وحى نقطة سام مركا ما قبل مركا ما لا حاجة سان أوران كرا أما دولت ده عن أوران كرا دولت ده وحي لو درتي ويجودتي أما ما يجودن إن كان جويا سعاش كشباب وأنا أنت هدي بقول نقدان أيقو مركا مركا ما راح يجا أيقو وحنا أنا أوران كرا دولت ده وس الشقادي لو جب إحنا إنه بلشده وقبتان وما يقبل وما يقبل مركا ويكوس يعني بقول كي بكت ها بقول كي بكت مركا ويكسر شيء يجود ها تصارع هنا وكله أنا تا أما عدين أما تصارع كيني وحنا لو جو قاعد دولت ده وس إنه وح قبتان إن كلا وين السنة في صوبان دكان marka labadii kun iyo shan iyo tobankii sanadku markuu ahaa way ayaa bishii markay ahayd waliba bishii koobaad 16kii labadii kun iyo shan iyo tobankii way ayuu maamul ayuu duqa caasimada Hargeysa tusaale ahaan wax markaa Hargeysa oo kaan soo qaadanayaa meesha ugu weynayna ha oo dadkii oo dhan ku wada noqday ayuu wuxuu sameeyay habeen buu wuxuu doonayay inuu qabto oo soo jeediyo goolaha wuxuu u qabtay way sida sharciga waafaqsan way labadii kun iyo afartii waxay qabteen way iyo waxa qaban doonaan marka kaarkii baan hayaayo kaarku waa kaaso waxa kamarada halkaas aad soo kamaradaadu waa kaaso waxa ku qoran martiqaad martiqaadkii kaarkii weyn maalintii martiqaadkii kaarka ee wire ha kaarkan ka qayb galay waxa weeyaan hadda hal sano sanadii sayid oo wala laba sano ku dhawaad ku qoray ha hay marka lixdii barka ilaa aya laba sano jimceed way marka sida caadigaana waxa la doonayo waxa ku qoran marka wax qabadka aanu qorsheeyneen aanu qaban doono waxa kamid ah wax ku qoran wadada airport-ka iyo wadada labaad ee caasimada in la dhameystiro way marka qorshaha ay qorsheeyeen waxa ugu tala galay maadaama 2015kii in aad dhameystiraan 2016kii laba kun shan iyo toban la dhameystiro wadada airport-ka way ya waa ka ugu yara qorshihii ugu yaraa ku qornaa meesha ay ku qornaa meesha ha marka inaan ku soconaba hay 2016 marka la soo gaaro wadada airport-ka aanu aragno laba haada oo laba haada oo cid kasta marayso ma aragtaa si fiican u dhisa sida uu qorteen marka taas oo kala tusaale aan lama gaari ana marka taa dalishanaya waxaan leeyahay dowladaha hoose waliba gaar ahaan dowladda hoose Hargeysa ay Hargeysa shaqadii loo dirtay may gudan halkaas waa war muhiim ah oo aan jeclahay inaan runtii aan dul istaago halkan khabiirka halkeena la fadhiya mudane Mustafa Cabdiraxmaan Habane haday kamaradu soo saariso kaarkaas uu nala wadaagay wuxuu sheegay kaarkaasi waxa ku qoran hadaan idii akhriyo mudane iyo marwe waa kaar martiqaad ah oo xagga sare uu ku qoran yahay hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa duqa caasimada Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxmuud Cali hotel wuxuu si sharaf leh kugu martiqaadaya soo bandhigida wax qabadkii golaha deegaanka caasimada ee 2004 iyo qorshayaasha horumarineed ee la xiriira wax ka qabashada wadooyinka wax jira wax qoran marka wadada airport-ka wadada labaad ee caasimada wadada labaad ee caasimada waa halkii tan waa tee wadada loo jeeda tan waxa noqonaysa dhaqtarka weyn tan dhaqtarka dhabar marta ha waa macna asfad bilaad noqoyso sida kan madaxdeedu horumarto kale wadada labaad ee caasimada iyo dhamaan horumarka guud ee caasimada taariikhda kulankaas 16 bishii 1 2015 saacadda 6:00 badka galabnimo habeenka jimcuhu sabti soo galayso oo lagu qaban doono Mansoor Hotel ka soo qaybgalkaagu waa muhiim waka kaarkii martiqaadka marka hadba waxaad kaarkii aad ka qayb gashay oo wax weyn maayar halka uu ku balan qaaday soo ah waa kaarkii habeenka
marka maayir ku idii soo jeediyo balanqaad kaas u jeediyo soo soo ma haayo dadkii baan ka soo qeyn habeenka waliba inta badan in loo soo bandhigo habeenka xafladdu wax weeyaan in loo soo bandhigo dadkii adeega loo qabanay way laakiin nasiib darro wax joogay dadkii dawladda soo shaqeynay iyo dad kale la soo casuumo way oo dadka adeega loo qabtaan noqdaan laakiin ka madax banaan dadkii bulshadii way oo asxaab kala way marka kamo hadal wax qabadkii ma daa dadka aad u yaraaday dad ilaa 100 qof gaaray noqdeen way tan markala ayuu ka dhigtay ha marka isla sanadka waan la shaqeynay marka markalana lama qaban markii kala may dhicin ha markii kala may dhicin markii kala may dhicin intii labadii sanaymka ugu dambeeyayna maynu aragde meel dadweyn isku soo baxayaan beerta xurriyadda kala inta leeymaada la lagu leeyahay waxa sharciga waxa sa qabsan waxa sanayn wax xare arintaas waa qashin mustafa raalaw arintan muhiimadeed awgeed ayaan jecelayna dul istaago halkaas waa qoraal ay qortay dawladda hoose ee Hargeysa ay tiri waynu dhisina wadada airport-ka iyo wadada labaad ee caasimada sanadka markuu yahay 2015 haddana waxaanu ku jirnaa gabaabsigii 2016 haddana weli lama dhisin marka wax weyn qarashkeeda waa lahay marka arintan la balan qaaday miya marka miisaaniyada kullabada miisaaniyadu way ku jirtay miya miisaaniyada maya wax weeyaan wadada kullaba lacag badan baa ku baxaysa way laakiin maaha inta badan dawladda dhaxa xataa ka qayb qaadanayso dadweynaha lacag ka qayb qaato tusaale ahaan oo kale darraad markii wadadan la bilaabay buurta kala jeexan soo gasho kale maayir ku wuxuu sheegay inuu dadka fundraising uu sameeyay lacag ka soo ururinayo inuu amaaro kale inuu 3000 ku qoray inuu gaafano kale inuu 5000 ku qoray marka saas oo kale tan loo sameyn lahaa kulliba waa la qaban lahaa laakiin dhaqdhaqaaqi lalama iman sidoo kale qalabkii lagu talagalay in lagu sameeyo kale ayaa isaguna raagay aan xilligiisii iman way oo xilli dambe yimiday daa wuxuu ba way ganoon buu imka bilaabmeen ba wadada lagu tijaabinay marka laakiin imka wax balan qaaday inuu sanadkan qaban doono laakiin wuxuu ku jirtay qorshihii sanadkii hore marka aynu waa sanad marka halkaas waa waa sanadkii hore markan ku xisaabtamayno sanadkan shaqo kale ka duwan baa la qorilay ayaa la qorilay hadii shaqada la soo la qaban lahaa sanadkii hore sanadkan shaqo kale ka duwan ayaa la qaban lahaa waa tusaale aad u fiican oo tusaale aad u fiican oo wax weeyaan oo la xisaabta leh laakiin mudan halka raal house aasho ugu dambeysa waxa weydiin mustafa aan mudan mustafa abdirahmaan habar halkaas waxa weeyaan su'aasha kale meesha taala dadku waa inay helaan soomaaha bahalkan buuga la yiraahdo DDF ka si uu awoodaan dawladda hoose u xisaabtan soo ma yahay waajibka dawladda hoose inay buugan faafiso waxa jira ha waa waajibkeedu uu yahay kaasoo qoraata maaha waxa waajib ah dhamaan inay helaan dokumentiga xaqta sida inay xeerkan helaan dadku xeerkan xeer 23 oo doonka internetka bisiga laga heli kara waaran marka xeerka haylaan wax ogaanayaan waxay qabtaan iyo wax awood leeyeen bal ogaanayaan xeerka marka laga yimaado waa in la helo qorsho sanadlaha ay sameeyeen oo DDF kaas ku jiro ka isagana sanad kasta waxa kala waajib aba marka qorshaha la sameeyay dadkii loo soo bandhigo oo la yiraahdo sanadkan waxa saa qorsheysan waan kartaa sanadka ana wixii hore aan qabanayna waxaasina weyn ugaana waxaan weyn ugaaday marka taalafteeda marka announcement la sameeyo ama dadka isugu yeeray taas dadku ku ogaanayaan wixii dawladda soo qorsheysay halka maxaa kaga baxay walaal waxaan ku yar dar lahaa suu mustafa uu sheegay waxaan ku dar lahaa la weeyay hota qorshaha wuxuu ka imaadaa qofka wax loo qabanayo marka mushkilada ka tagantay ceebta waxa ka dhacay waxa weey dadkii baa loola imanaya marka inta badan waa dunidan saddexaad waxyaabaa lagu reebay ka mid tahay nin baa isku soo qoray intuu xabiis cad fadhiisto wuxuu iska dejinaya marka dana dawladda hoos uu keenaya wuxuu marka waxba fululaysaan intana waxaan ka siinana ka qofkii wax loo qaban lahaa ma u ogaba wax laga yaabaa inuu wadada biyo in dadka wadada imka ag marto biyo cabaan ma haystaan wax laga yaabaa xashiishku uu hor tuulay marka way warta wadada inta mashruuca inta la ku kacaysa inoo dambeysa waxa inuu gaas ku dhimaado marka arinta meesha ka maqan waxa weeye sawu mustafa sheegay waxa sharcigu dhigaya in dawladdu ay sameeyso wada tashi joogta ah oo toddobaadle ah oo dadku si toos ah isku yimaadaan oo lala hadlo golihii la soo doortay waxa weeye xiriirka marka waxa weeye waxa la ihin waxa la dayacay qofkii ahaa in la maamuso waa ninka aniga golaha deegaanka anuu ii shaqeynaya xildhibaanku xaafadda aan ka soo doortay waxyaabuhu ka duwayay dawladda kale imika adiga shaqada wasiirka iyo xildhibaanka guud waxa ka mid ah golaha deegaanka wuxuu ku fadhiyaa cod xaafadeed magaan waxa weyn inaan aan u heli karo si fudud u arki karo qofka soo doortay warbal iyo war inuu yimaado maxaa xala soo mustafa shakay wuxuu waxbarashada hoose xiga weydiiyaa wuxuu xanaanada hooyada dhallaanka xiga weydiiyaa waan dadan lahaa war waxaan u baahanahay maanta san magaa xaafad waa kala duruuf dadku waa kala duruuf waxyaaba cajiibka ah ka mid ah ee dhacay xamdiyow maalin dheeto ilaa 3 shaqo horba gaari xaajiido mikrofoon saaray aya soo ila abaar subax sagaalka subax lama ila stadium ma saad xafadeed soo agmaray marka mikrofoonkana ma ka dhaxlay oo hanjabay marka ku xulay
dawladdu hoos weeyey cashuurta bixiya waan xirayna wala xiraya bule deena waxa suudiyey oo qof kasto muwaadin suudinaya war ma kanu bihiis anu bihi wani bisna oo magaalada ku soo weebsata leedhi wani bisna soo baawar baan siisa xashiishki kamaan ma naga qoro aan iska bixina amaanki gaar baan leena xafadeed oo gaarkana iska bixina waxa suudiyey dawladdu hoos cashuurta ayna weejinayso ee walbeen ugu hanjabayso ee walbeen ku xiriso ha ee walaa xirid la socoto ee toom maxay ahayd baan suudiyey toom idan muwaadiniin ahayno dadku meedin kale da shaqeyn waxaan garto markii dib wax xusuustay kan qeyn leeyahay xafada kamid yahay xaqayn leya ee hanjabaya xafadu kamid yahay way waxa lagu aadin isaguna isaguna luusan yahay ha dadku ay luusan yihiin ha waxa dadka ta jahawaraal baa ku dhacay hey en oo qofku suuq soo baxay arinta wali su'aashi jawaabteedu ma hesh waxa tiraariga leerka iska bixiya oo aniga iska bixiya maxuu baa biye oo xashiish kale lacagteed aan iska bixiya oo inta baan iska bixiya haddana cashuur baa la weydiinay laygu hanjabiyaana ha marka waxa tuu diisa cashuurta maxaa lagu qabanay su'aal ma hesh jawaabteedu jawaabteedu ma wali wali deema wali wada hadis si kan u heli kara oo dadku u taday xagga dadku waa dowladnimo dadku waa bislaadeen oo qofku inuu wali mina lacagti bixiyo waxa ku tusa qofku diyaar u yahay la maamulo war okay hadii fursada laga faa'iideysan waayo qofku diyaar ku yahay la maamulo oo marba lagu isteego wixii uu ka caanka keenay waa qof marka dambe uu ka caya taas waa mid si laba hadii loo eegana ee dawladda hoose oo meesha laba loo shaqo tago ee dadku u baahan shaqada ilaa 1200 qof lagu qiyaasaa marka waxa laga yeynaa 12 qof xafadeedi ay u shaqatay mushaar laga soo siiyana waa laga yeynaa marka si dawladnimo ay ma cilmiyeysan laakiin waxa ay ahayd hadii wax qaldin waxa ahayd intu lay imaadeen laygu dhaahdo marka qoladan qeynay samax leed mushaharka ay galan siiyo musaasi waxa musaasi leey way hadii aan saasadu fahantay adigu hadii aan cilmiyeeyno hadii aan cilmiyeeyno waxa noqon karta in mushaharka si taasanayo ila wax kale oo aniga igu soo bedelaya meeshii walaalama marka waxaan ku xiraayo mushaharkaygii si weeyaan dabcan saas weeyaan kaan soo sabtu wax kale ma ahane miisaaniyadda dawladda hoose inta u badan waxa ku baxdaa shaqaale sata dhaxba ugu baxdo laakiin ugu baxdo walaal shaqo tago haddii tahay idaas aad waxa ku tahay shaqalaasi ma sidii lagu talagalay inuu shaqeynayaan mise waa shaqala xadaa fool dheeraad wallahi waa waxyaabaha u baahan inta badan ka doon baahan laakiin haddana de shaqala amak la eego qofkii wax soo shaqeynay guriga wuxuu ku soo celinaya oo shaqo abuur oo xafad dhab ku beelinaya marka oo iska curfi dawladda Soomaaliland ku shaqeeyso oo yar kala mashquuli maada laakiin waxay ahayd in suuxa Mustafa sheegay inuu qorshuhu ka imaado dadka deegaanka xafad kasta inuu ka imaado jiga hakimada Mustafa sheegay waxa inoo leeyahay doqolada darbiyada dadka caawiya waxa ilaahay walaana oo dawladda la xanaayay ku shubto way dawladda hoose ayaa ku shubto anaguna boqolkiiba sidatan ka badan ku shubayna way intee baa laga waayay qolada dhexda ha ku shubaa ha ka xawiyay xayaabaha u baahan inaan fahanno waxa weey ha war qofkan adu ku shaqeynaya way adu shaqala ku yee shaatan mudana fadhiya shaatan mudane ma hayn dilal loo noqdaan oo marka dhul la kaga dangul ka guulay aragtima waana saaxiib noqotaan way waxyaabaha dawladnimada adduunka ay ku biirtay dad ku biirtay waxa waxyaabaha dadku isku dhex gal leeyihiin aniga wasiirka soo doortay Soomaaliland loo doortay ma qorsheeyo xildhibaanka national level ka ima qorsheeyo laakiin waxa ay qorsheeyay xildhibaanka ee xafadeed laga soo doortay golaha deegaanka yaa in heebel waa qaano ayaa aniga qorsheeyaa markaas waxa weyn soo dib soo noqdo halkaas la su'aal ba ka weydiinaya mudane Mustafa Baruud inagoo dadweynahaana hadii la yiraahdo qaybtooda u soo noqon doono oo siin doona waxaan ku weydiinayaa daliishan hadaba aad sheegteen qaar ka mid ah dawladda hoose ay leeyihiin qayb ma kulli dadweynaheena shacabka anigu qayb ma kulli adigu qayb ma kulli dadweynaha kalena daawanaya qayb ma kulli dabcan way kulli walaalo midba si ugu yeelanayaano si aan toos ahayn bay ugu yeelanaya waa qoondaro badan baa ina jirta oo qofkii wana kuu sheego ka dagaalaya waa wuxuu ka mid yahay xaafada dadka bilaabiyaha gaasa laakiin isagu ma ogaa culayska haysta marka waxa weeye culaysna waxa ugu badan jahliga haddii aanu garanno adaan uu garanayo qofka aan dooranayo wuxuu qabanayo ka meesha la geeyo garay waxa shaqadiisu ay tahay wax badan ma fududaa laha oo inta haysanato ayay wax ku filisin lahayn inta haysano maxay naga maqamada dadays weydiin leeyin dawladda dhexe maxay ka doonan karaan eeg tan xaafad waxay leedahay culimay leedahay xaafad kasta waxay leedahay ganacsatay leedahay saahan magimka oo maal lagu qoray wadada kala beerka maraysa wax laga yaabaa inta xaafadiisu hormartaa ay rabtahay ha ayna dhismayn ba ha oo soo gaarisa ma lagu jiminiso walaa in leedh ka xafadiisa bii lahayn ba waxa weeye meesh waxa shaqo weeye marka aqoondarada number 1 la sameeyay ha number 2 waxa sameeyay nigu oo mushkilad inaas tahay weeye hanaanka dawladnimada qaadanay wax u baahan yahay sabir badan ha waayo dawladaha dunku waa weyn mareykanka 300 sano lagu dhaqmay marka wala soo bislaaday wala soo niyad jabay wala soo daalay marka dadku qofkii loo baahnaayay ni laakiin sa loo samro wey ama iska xilad deeyay sida dunka qaar wala doorasho ma dhacayse la qof gaajin ahmed doorto oo jahiliye nin maamul military haysanaya saa ku shaqeeya marka labadaba oo dhaxaysa marka su'aal badan waxa ka taagantay system kii kow
dadkii wacyi gelinta aqoonta heerka uu leeyahay laba waxa ay ka taagan tahay qofkii la doortay ee la karaameeyay oo boos noqonaya mushkilada inaysan ka mid tahay nin baa kulmay wuxuu ku leeyahay dooro walaali dooro ugu xishay marka alma ka doorto dadna ku kibay qofka oo dib u arkayba arma had oo adigii ku arkayaa baa markaa loo maaxa marka ay mushkilada in haysta gaariga alaab naxariistay aan ka hayo mu kursa marka qofka saarno qofku si jeesinayo toosi loo soo jeediyaa abu ay riska nahay marka waa weyn golaha deegaanka waxaan leenahay iyo dadkaba barota hal isbarto oo hoos noqon waxba ma hagaajinna jeebi waxba ma ka maarmina waasa isla su'aasha mudane mustafa cabdi raxmaan abba dhaliisha dowladda hoose dadweynu qiimo kariyay haa waynu oran karnaa hay waynu oran karnaa dadweynuhu qayb ba ka leeyihin way horta marka koobaad cid la soo dooranayo iyo sida wax loo soo dooranayo markaa qayb bay ka leeyihin ma laba face bay soo gelayaan ama laba weji wejiga koobaad wuxuu noqon doonaa marka koobaad qofkan lasoo dooranayo inuu ummadda u shaqeeyo siday ku dooranayaan ma xaafad bay ku doortaan ma aqoon bay ku doortaan ma waayo aragnimo bay ku doortaan maxay ku doortaan qofkan marka hore doorashadii hore lagu doortay haa qofkan maxaa lagu dooranaya horta kolka hore marka hadday kolka hore kusoo dooranayaan qofka xaafad lagu soo dooranayo oo reer magaceed lagu soo dooranayo waxa weeyaan waa khaladka koobaad ee horta kolka koobaad oo qofkii aan lagu soo dooranayn markata aqoontiisii waayo aragnimadiisii khibradiisii tusaale ahaan argiiso kale haddaynu soo qaadano waa 25 xildhibaan 25 xildhibaan uma maleynayo 10 xildhibaan oo laga heli karo mastera masteris degree shahaada koobaad gaar 10 xildhibaan oo leh shahaadada labaad lagama heli karo lagama helay waana caasimadii Soomaaliland waana caasimadii Soomaaliland hadaan si kala u dhigo hadaan si kala u dhigo lagama heli karo hadaan si kala u dhigo ha hadaan si kala u dhigo lagama heli karo 5 qof oo bartay cilmiga dawladda hoose ku shaqeeyso 5 qof oo yaqaan waxa dawladda hoose ku shaqeeyso ha lagama heli karo 5 qof oo qura sheelata 5 qof oo qura lagama heli karo oo takhasuskoodu yahay ama public administration ama uu yahay urban management ha waxyaabaha ay ku shaqeeyaan way looga baahan yahay way taasi waa qodob way qodobka labaad waxa weeyaan oo isagu sheegaya qodobka 22-aad ee xeerkan oo sharaxaya qodobka 22-aad baan yara dul istaagsan su'aashaan ugu yar jawaabo hay waxaa jirta qofkan shaqadiisii ma garanaya la soo doorto horta isagu way sidoo walaalkay ba xusay marka qodobka 22-aad baa wuxuu sheegaya wax kalaba looma soo dooranayo mudanaha kaliya waxaa loo soo dooranaya inuu ka warbixiyo degmada uu joogo xaaladeeda caafimaadkeeda iskuulkeeda garoomadeeda xarumaha wadooyinkeeda danta guud dhammaan sida xaafadaas waxay u baahan tahay waxa ka maqan adeegyada ay dawladdu soo qabato iyo wixii haysato inuu ka soo warbixiyo intaa ka soo warbixiyo uu dadkii la xiriiro uu dadkii la shiro way u baahiyihii markaa ka soo warramo halkii laga soo doorto way qodobka 22-aad ba isaguna wuxuu sheegayaa oo kaasi raacsan marka isla markaa la soo doorto in mudanaha lafdiisa hantidiisa iyo waxa uu haysto maad iyo nool bal diiwaan geliyo isla markaana waxa bil walba jeegareynaya oo ilaalinaya xogayaha xogayaha dawladda hoose haa marka taasoo kalena hadday dhacdo waxay keenaysaa qofkii dee inaanu dhulna daba socon dilaan daba socon shaxaanaan daba socon waayo wixii uu lahaana waa la qoray wax ku soo kordhana bil walba waa la eegaya marka shaqada uu qabanaya waxay noqonaysaa wixii ummadda u baahneyd halkaas waa arrin muhiima aan dul istaagay qodobka 22-aad jeegtay ku jira xeerka ismaamul goboleed degmooyinka waa arrin muhiima waxaa tiri xildhibaanada golayaasha deegaanka ee Soomaaliland oo dhan meel kastaa joogaan hargeysa joogaan ceergaaba joogaan burcaa joogaan waa in marka sidaa xilka loogu dhaarina waa in la diiwaan geliya hantidooda bil kastabana waa in bil kastana marka xilka loo dhaariyo bil gudaheed waa in la diiwaan geliya hantidooda isla markaana mar walbana bil walbana waa in dib loo jeegaraya oo la eega hantidooda waxa ku koray waxa ka dhimay arrintaasi xeerkay ku qorantay xeerka waa qodobkan 22-aad baa sharaxay daawadayaal qodobka 22-aad ee wax weeyaan xeerka Soomaali goboleed degmooyinka waa arrintaas waa arrin muhiima laakiin su'aasha meesha taalo wax weeyaan mudane mustafa talo arrintaasi adaana xoogaal buuxaa ma lagu dhaqma arrinta laguma dhaqmo laguma dhaqmo marka ma arrin sharciga ku qoran oo sharciga ku qoran ayaa haddana aan lagu dhaqmay haa waa sharci darro marka ay noqonaysa marka sharci darro wadanka ka jirta miya xagga dawladda hoose waxaan oran karnaa qodobka waa lagu gafeen oran karnaa waa sharci waa lagu gafeen waa lagu gafeen qodobkaas ayaa qodobka waa lagu gafeen baa la oran haa laguma dhaqmin in la dhaqan geliyana waa sida qodobada kale loo dhaqan geliyo laakiin qodobkaas waa qodobkii keenaysa aaminaadda waa qodob weyn oo muhiim ah waa hadda marka adiga lagu doorto ee hantidaada la diiwaan geliyo bil walbana hantidaada la daba galo
وحويان أنا وكو آميني إن أنا لعكت هذا كله سنة يوحى لحريرة بل داود يا شان قيب كسيو يو نجا قيب جناية ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنت كشرت داود كيف أي سانس أهلا وسهلا أنت أدر يشوف دوين يا برانش كنا ودا أنت ما ستي مجا عاجي هل كتسهل أنت دتك وسويت مجا عاجي هل كتسهل إن ولا المجا عاجي وأحمد وبران كسهل برانش كنا ماكو حرنا أحمد وبرامج كحرن ما شاء الله هل كنت سالسة؟ ولا بجمد برعو برعو سودو أحمد إن رنتي هرتا دورد وصام أنت لقاها اللي يا يو يميلي إيقوع أساسي قاد ليد بشغل وشغلين السكن ده واي إن مركا هرتا دورد وصير الشيء يو حمد مناني يدي أسيل إن هو عربي يدي وحي الله أرسل عليك لدوين بقى واي يا يو بحي سوعر كان ندري يدورد سوي سوعر كان يقو هاي يعني كدور ده سوق شنو ما ده هنقدر ما يكاد دقمة يا ما هنقدر ده يعني درس ساق مش هاي يعني أفن ما يركه هاي إن هنتي بكردوتي واي شعب كين أنا مش رد شفته حوية ده وحنا فهم سنة سدى لا واحد سابتنا يا سدى يعني ده كان حاله بالدوران يا شو ده نمو مركب ولا شيء واي مالك أنا أقول لبس سؤالات بانقبا كل ديران ماي لبس سؤالات بانقبا هاي لبس سؤالات بانقبا واحد تكوباتي حوية هاي سيدي هورت الشعب كان يبدأت كان يدورت الاسفل مع مكرا هورت اسمه فهم سنة بكوغي هاي مين كان بنا الشعب كدوني الله الشقية الشعب كان اسمه فهم سنة بك هاي سيلس كبير وانا هديني استانسية هاي دمشق العراق هذي حيري وعني تشرو هاي بدأت كان sida loo wadiday ma ku xirksa shurti wayra faans albaabka ee goosay war guri dhan oo aad ashuur ka qaadaysay sida albaabka dhamaayay tuuga ka aanay wax jineysa hay sida ay soo faami karto taasir ka oo loo baahan yahay hay in talabada nidaamka shaash khabaro waxa way la barakee waxa way dadkii in siday u fahmi karaan ayagi in wixii ku waajib hayaa iyo wixii xaq u lahaayeen حصرت واحد بانت واحد قلم بدن مدة كله واحد عرب بدن الدستور كنا أبو قرن حاجة دولة وصا واحد مدير ليرن مليجور وقرية واحد قف مر كركو حني كسر كذا المفروض كرنا بس بين كذا يعني تحت لا حاجة مثلا قرية وقتي واي إن تحس كده الوقت يل بس كلا يستين يوم صح أي أقوله بهاي بس كيف يعني هو وفرض ها أدل ما صدق مدني أحمد صاحبك برنامجك أحمد آد بو مات سيهي وحونا لو داقي لبس سؤالود أوه الله حريرا قابك لسكوفة نسيكرو شعبك يا مضاحة يا تبانو يمنطونا طاوضة كلام سيهي ألو السلام عليكم هلو عليكم السلام كو سؤال هو برنامجك مقا عاقيا لك كيسو هادس وحا مقا عايوا نجمي يسوف حان كسو هادلي يا مقالة هرقي سيدي حاسمة دي سوماليان سؤال هو نجمي صاحبة برنامجك عن إرادة نجمي سوصامها إن وانك سلامي أدقينا كمستفية سباك لينا ككلافة ليا عاوة برنامجكينا سيدا إن كوعاد واحد كورمي سين دولدا هوسي وحي قبتان سيدا ويا إن رانحان سيد دولدا هوسي وحفلة يعانو قويناني دولدا سارة كبتان دولدا هوسي لأنتيد واي إن دولدا هوسي إن وحان فلة يعانو قويناني قبتان حوليه لو إجمضي كدولدا هوسهان واي إن إيران كانت دولة هوسة ولي وان وضع أمان يدمان تودي سوى كلا دولة هوسة عاصمة سوماليلاند وقربين كوي هاي عبد الرحمن عدير صوتها كوي سوى كلا حلبانة إن عاصمة سوماليلاند هرقيشة ما شاء الله أب ما صتي أب ما صتي مرو نجمة ويو درين إن لو ذاكتي أو صاحبة برنامج كا وحويا إن داوديش سوى كلا درين كوي نلو ذاكران حتى أنا سؤال قبل وحتى ترين كهذا يو فكرة هذا يضاد برامج هو برامج هو ده جو هذا جا ينجا وينوض الحياة دمانت الفكرة ده يضاد وينو كدر سن كرنا مركب حويا أب نقوم هذا نقيا النجمة وحنش على هاي النقطة وديها عشان نوصل نقطة دهنا شان سكودنا دح كلين دهنا إن أنا نسي قد بو سعشك وآه قاب كي أي مواطنين تحت بق ولا حساب تام الكران دور ده كسرو مدنى aan horta daawadaha isagu khadka ay soo galay aan siiyo alo salaam aleekum alo salaam aleekum alo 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 waaw kuma qalla magacaaga halka ka saadis salaam aleekum waan maamul ee mustaqbalka sanaa khaasatan ergaaw hodan burcad ku sugan tamiya
برنامج كان تغيير وهو السلام يا ولي حمدي مرتضى خلاص قديلا واد ما عصنت عود كنا كروقات برنامج كان تغيير وهو السلام يا ولي حمدي مرتضى واد ما عصنت واد ما عصنت كسر دوب سؤال هذا أما ضغط هذا كتر وأنا كحم هاي خد كاسي وو كجو عي إن هذا عن أصول نقطه إن مدن مسوبر طب كأي لوحة تم كلام ولا لا هرت إن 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 سؤال شيء إنك يا أحمد أبرع نقصوا علينا وان وانو يمن دون سؤال ها ها ما عندنا سؤال هذا من ذلك كذي من هالمر خربنا سؤال دوينا هذا سيد الله لوحة تم كلام هرت واحد لوحة تم هو شرعي واي وحين تاكل بدني دواس يوتن يو يمرن هلا لوحة تم كلام واحد وين يسوي مستفز شيء قدرت كبرتان إن إن شرعي ده من إنه الحين إنك يوقف عند دورنا واي een waxa la xisaabtami kara waxa weeye een in iyaguna kuna ay raacaan wixii loo doortay oo ah in tusahan wi kasta ay qabtaan wada tashiga in isoo sheegay mustafa xogayaha fulinto number 1 weey dadka inaga inaga matalaya ee dowlad xilal soo tooyo bila aamiga daciif nuu isoo xakamida inuu ilaawo wixii shaatoole waxa kamid in wax ilaabo shakhsi caadi ah waxa kamid inuu khaldamo waa bini aadam balooy laakiin waxa waxa loo dhisay dowlad dhexe dowlad soo loo dhisay wayna iswada ilaaliyo marka xogayo waxa ka imaada waxa soo magacaabo dowlad dhexe waxa loo soo magacaabo inuu ilaaliyo golaha deegaanka oo isagu inoo noqon in noo dhex jooga warka daayay meesha ka dhexlay waxa weey inta kaasoo roolkiisa qaato waxa kala walaal loo ilaaliyo waxa sabtay waxa weey in dakhadka wax laga barto oo ay markaa hanaamay soo marnay madaxweynuhu soo magacaabo maayirka wayna ku soo baraarnay walla ga soo gudbay waxaan soo marnay hanaan in xisbi loo doorto oo golaha deegaanka xilbixil ku soo baxo way ka gudubnay hanaan qof la doortay marnaaniga oo xamdi sidii loo soo doorto golaha deegaanka magac weeyeen bal waxa soo tamo soo wayna koreyna koritaan ku jirnaa marka khald ku imanaya gaf ku imanaya laakiin waxa weey in dib bisho isku soo dhawaar maxay noo saxan oo maalinta wax barnaamij qiimaha badnaa ay dadka qancay kan oo kale uu kamid yahay barnaamij noo kale dadka lagu ciigelinayo waa stabka kobaad shaqiga oo baranayaan kala waxa weeye in ilaahay laga cabto muslimiina oo taas ugu muhiimsan qofku ilaahay ka cabsado oo xilku xilku waa imtixaan adaa doortay adaynii doorto oo gacan taagay dadku waa in mararka qaar culimadu uu su'aal weydiiyo su'aal u geliyaan ma mal istooran ka horto nidii doortahay ma la dooran karaa su'aal weyn baa saaraxda diinta oo sheekh waatay xamdiyo laakiin waxa weeye qofkii mar hadii la doortayba waa meesha timi inuu ilaahay ka cabsadaan oo bal awooddu waxay tahay inoo qabtaan waxaan leeyahay dadkuna sharciga ah bartaan madaxdu su'aal hor dhaqanto khaladkuna wax laga barto dowladda sare roolkeeda ha qaadato ma san tahay isla su'aashaas مدن مصطفى عبد الرحمن هبر قابك مواطنين تو حتى تسيف سرتيد ولي بنا سجود بوش هجاي مدن مصطفى بارودي الله تسيف شرعي أهان سيمان ولا حساب تمكر هل كم مرة قال طلوا لدي مرة طريقة أيام مرة سنة ولا حساب تمو وحويا قول هيجا ديجاك لكن عن سيو بالطاو ده سي يسألنا سؤال نلو ده جاي ألو السلام عليكم السلام عليكم وات كتشرت أول عليه كسر دوبه مقع على كتشرت سيد ولا واحد لا يرسل ونحن بحنا كسر الله يا حراون هاي سمسم مركا ولا على وحنا لا يهاي دولته هصرت عليها بنو سلام يا حمبل يا بنو لا يهاي وحنا لا يهاي مركا برشيد وين لش قيس الدولته ولا الشخص يقول على تحمة قبل كرا مركا واحد رتين عين الدولته هصة برشيد حلقة بطل إن شاء الله مركا هذه أدوا بنو سلام يا هذا ما صدق مرو سمسم مرو سمسم حسون كذي سا تدوينه هنا هجرب قلان دولته هصة دولته هصة هجرب قلان say lo gaaro guushi loogu talagalay ku soo dhaw mudane musfi abd raxmaan habane qaabka ay dawladdu weyn ula xisaabtami karaan dawladda hoose haddaynu su'aasha ka hadalno horta waxa ka horaysa ayaa la xisaabtamaya way taanu sheegin qaabkeen loo xisaabtamaya ama wadada la maraya way cid la xisaabtamaysa dawladdu waa su'aal muhiim ah shacabka la xisaabtamaya ma dawladda dhexe la xisaabtamaysa ayaa la xisaabtamaya way saddex cid baa la xisaabtami karta way dawladda hoose مشين كشقينا يا وحوي يعني أرتوا قالها فرنت، واي قالها فرنت ناس عن هراسه حسين وماي كحجينك يحق عليها، واي يشقاريسي، واي مشين كهذا بشقينا يا مروح على حساب ثنا يا قاله الصوت أرتوا قوله دجانك، واي قوله دجانك أورنا يا مركو شركيسي سوي ما ذكر الفريقيسي، واي دولتي هوسة، واي ما قبضت هي وحي السنة كنا قبضتها، واي مركها على حساب ثنا، واي مرك لبعض على حساب ثنا دولتي ده. oo wixii sharcigu idmaday dawladaha hoose ma qabteen shaqadoodii mise ma qaban taa haddii ka soo gudubto cidii labadaba u shaqeynayeen ee fanka lagu shaqeynayeen lahayn oo ah dadweynihii oo ah xuduntii oo ah cidda ugu muhiimsanee xisaabteedu ugu dambayso ayaa la xisaabtamay dadweynihii markaa cidii aqoonyaanka ah
هذا بروفيسور رضي كان معاه نقدان هذا نقدان علوم هذه هذا نقدان كان حسات هذه ده وين اللي حساب تمام مركا دولة هوس مركا اللي حساب تمام يلا بنباي مكره هذا وحي سيف عنو قبته دولة اللي حساب تمام ده واحد بليو هركا كسيوة هذا حد كي كهوس مرتنا ده وحويان إلنا بدلو مركا دولة الحين مركا كوباتها إني سوت شيء ديسو إني كرفد وقبته إني وحياها كل في إني وحن قبوا وعيان وقعته إن مركا هدي أي تهاي أقوان دره هدي أي تهاي كوربشن هدي أي تهاي وحياها الله حجر عرام إن الدولة دي الحين مركا قوان كقاعدته إن مدحويني كلا درو هدي تهاي سلعي ويدو كلا درس مدحويني أول بولين وكلا درو إنه كلا درو ويلو وسير كريمك جودها كلا درو وسير كريمك جودها هي كلا دري كلا بقولها ها مركو ومركا وسير كريمك جودو warqad soo jeedinow madaxweynaha ugu gudbinaya madaxweynaha marka marka daba go'aanka qaadaya ayaa go'aanka qaadaya marka arkayno golaha deegaankaas uu noqday fadhiid mid aan shaqeynayn hay talabaad la mari karana hay wax weeyaan waa hadii ay ka hoos dhacdo wixii ay qabaneysay hay waa horta waa qodobka 92aad way qodobka 92aad ayaa sheegaya way qodobka gaar ahaan farqadiisa afraad way ayaa sheegaysa way waa marka dadku ay la xisaabtamaan dadna ogaadaan in waxba qaban weeyeen dawladii hoose ka bacdina wixii loogu talagalay inay qaban waayeen haddii tahay caafimaadka haddii tahay wadooyinkii haddii ay tahay qashinkii marka inta ka adkaan waayaan budgetkeena ay haystaan si khaldan marka ay u isticmaalaan dadkii marka ay ka soo horjeestaan wax qabadkoodi waa habka kaliya dadku ay ku xalin karaan waa qodobka afraad oo sheegaya caasimadaha ama degmooyinka eeda ah shan kun oo mubaadin oo isla degmadaana degan saxiixooda in la helo hay isla markaana ay soo raaciyaan lifaaq sheegaya way in dawladdu hoose adeegyadii loo diray qaban weeyay way isla markaana ay u soo gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha way wasaaradda arrimaha gudaha ka bacdi markay ka fiirsato way waxa uu gudbin doontaa goolaha wasiirada oo hoggaaminaya madaxweynuhu way ka bacdina go'aan wax laga soo saaray in la kala diraa ha hadii ay tahay degmooyinka biida iyo siida iyo dhiida hay waa 2000 oo qof oo kaliya ha ayay noqon doonaa arinta suuqa muhiima mudane abaan wuxuu noo sheegay khabiir ka keen la fadhiyo mudane Mustafa Cabdiraxmaan Habane wuxuu leeyahay hadii aad dareensantihiin muwaadin in wax weyn dawladdaada hoose ay ku gabtay oo aanay ka soo bixin shaqadeed ugu talagashay wadooyinkii caafimaadkii waxbarashadii qashinkii fayadhowrkii wixii oo dhan aanay ka soo bixin wax weyn inta aad maqaxiyaha iyo meelaha ka calaacay lahayd oo dhahayd dawladdii hoose waan ku khasaaray haday barbaratay haday ruucatay haday booramatay haday hargeysatay haday meel walba tahay inta oran lahayd oo ku khasaaray waxa ku banaann suu sharcigaagu sheegayo ma aha qaab sharci dana waa sharciga sheegayo qodobka 90aad suu sheegay faqradiisa afraad 5000 oo muwaadin oo kaliya ayaa iyagu tagaya oo istiwaan galay oo codsi u gudbinaya wasaaradda arrimaha gudaha in la kala diro golahaasi deegaanka markaasii way kala dirmiya saasay ku kala tagiyaan oo lagu kala diriya waxa weeyaan golaha deegaanka ee lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo wax istaba marin iyo wax weeyaan wax qabad la'aan lagu eedeeyay marka halkaas su'aal baa muhiim ah isweydiin oo iyaduna su'aashay dambe iyadoo la xidhiidha maxaa ka dhalan kara haddii dadweynuhu ka soo bixi waayeen waajibkooda la xisaabtanka halkaan ma dareemisa haddii dadweynuhu ay mucaasharada kan hargeysa waxa ku nool waxaad sheegtay 1,400,000 oo kun oo qof ayaa ku dhawaad ku nool 1,400,000 oo kun oo qof haddii intooda badan ka cabanayeen dawladda hoose oo ay sameyn kari waayaan talaabadan oo 5,000 oo qof laga heli kari waayo yiraahdo anaga hal naga bedelo dawladda hoose ama burco intaas oo 1,400 intaas oo 1,000 oo qof ay ku nool yihiin laga heli waayo 5,000 oo qof micnaheedu ma tahay dadweyn laftarkoodu way ku taageersiin oo way la dhacsiin oo raali bay ka yihiin si wax u socdaan arintu saama tahay horta saama oran karno hay way waxaan isweydiinaa dadweynaha inteeba aqoon u leh nidaamkan dawladnimo way marka haduu qofka aqoon u lahayn lama saari karo khaladkii lama oran karo uu ku taageersan marka waxa aad aaminsantahay dadku ma oga xeerkan qodobkan hadda kaliya tamay cidda kaliya tahay ee deeda aanu aan saari kara hay waxa noqon karta dadka aqoonyanka dadka culimada ay dadka ganacsatada ee fahansan ay fahansan xeerkan iyo aan fahansanayn sharciga ma qaban karaa oo aan garaneyn ba aan sidii loo soo doortay sidii loo dooran lahaa islaanta yar ma talanta ma dhiibinaysa tusaale ahaan oo kale ku iibinaysa banaanka ama muuska iibinaysa way dhibaatadu weli ba haysatay muuskeedo iibinaysa inta badan aad aragtaan ama laga daadiyo laga qaado laga daadiyo ama ka iibinaya alaabta yar ee ciyaalka kaariinka ku iibinaya laga daadiyo ha hadana waxa laga yaabaa ka daadinayaa ku u doorto u yahay ha waayo kan ka daadinayaa mu doorteen isagoo hadii ay ma aragtaa saasi tahay ha marka
dadku ma garanayaan dadkana khaladkooda saare meena taasi laakiin seenad u saareen dadka khaladka dadku ilaa inta ay soo raadinayaan halka halka iyada waa laga aragti duwanaan kara dadka khaladkooda waa inaad saarta ee hadda anigu hadaan ahay salaam kale qof qurbi jooga dibadda ka imanay waan akhriyo xeerkan in 5000 oo muwaadin ay bedeli karaan dawladda hoose oo dawladda hoose ay bedeli karaan deedna aan fuulo basaska marka raaco maqaxiya marka imaado aan arko dadka oo caayay dawladda hoose oo maagay dawladda hoose oo dhalay dawladda hoose wax ka horreeya dadku iska hadlayaan baroon dadku waa beento wax warruna ma sheegay sababtu haday doonayeen inay bedelaan ama haday si dhab ah uga cabanayaan taa inta 5000 qof isku soo urursadaan ayay bedeli lahayd marka aanu ma oran karo halka eed ma laha oksin doona hey hey waxa weeyaan dadka yaa isku keenaya horta yaa 5000 isku soo ururinaya su'aalaha la isweydiinayo dadka la saari karo kale waxa noqonaysa dadkii jaamacadaha jooga aqoonta lahaa wa dadkii midtana culimada masaajidada joogay way culimo badan waxaan maqlaa masaajidada ka hadlaysa oo deetana tirahda ma aragtaa dhulkii Hargeysa maanta meel dan guud ma jirto way meel safaaradii laga dhisay ma jiraan way meel garoomo ciyaarkii looga dhisay ma jiraan way meel iskuul laga dhisay ma jiraan way dantii guud waxa noqotay dhul kale iibsaday waana runtoodo Hargeysa hadii midtana kala imka degmadan soo qaadanay joogno Koodbuur oo kala hadan soo qaadanay ha Koodbuur marka aad joogto koobii sadex kamay halkaas hal xanaano ku taala ilaa inta gaari support kala jixna ma controlka oo u yaraan meelaha 5 km ku dhawaad ma ilaa 4 km noqon karta waxa weeyaan hal xanaano ku ma taala garoon baa isaguna halka ku yaalo oo ma aragta barigi hore dawladdi hore ah garoon kaasun baa isaguna halka ku yaalo ilaa inta ka gaarista garoon kale ku yaala ma jiro ha iskuul dawladeedna halka iskuulka kale koob 18 kamay ha un baa ka sii xiga marka waa arin ajiib ah waar la yaab leh runtii waar la yaab marka laakiin oo way calaacalan anuu waan maqlaa culimadaas message ka calaacala aqoonyaha ka meel walba ka calaacala waan maqlaa maxay u dhaqaaq wayn way su'aashu meesha taala maxay u dhaqaaq wayn haday wax dhaliil ayuu inay ka dhabta su'aashu waa taas horta waxa jira haday jeer waxyaabaha aan islaahay dadku u dhaqaaq lahayn waxa kamid waxan qabiil kale jiraa reality ha way waa qofkii aduun ma talinno kale israada wax soo abaabul way in la yiraahdo aba laga yaabaa dadkii hadana waji kale ku soo eegaan oo yiraahdaan maree hebel baad ka tuuraysa meesha ah oo cid kale aad wadataa ah marka taas oo kale ayaa dabar noqonaysa soo qabyaalada lefteedu kolka horana waxaad soo oran kartaa waxyaabaha dadka lagu soo xusho waxa kamida qofka qabiilka kale aad soo oran kartaa ah arrin muhiim ah baad tilmaantay halka iyada maxaa isla su'aashaas muhiimkaanu ka doodinay mudane Musfaac Abdiraxmaan Abane maxaa kale kala hadii dadweynuhu ka soo bixiyeen doorkooda la xisaabta ورايدو الاوريو هو سهل ما حلو ان مالته صدر مدته بلغوي مليون قفر انت ودي بشد ودي وارن لكن انت واحد كسي ميمسد حسابتك كوبدا هوي دورش واي اوفيشال سنه لو قبت وارن شان سنه مر سنه بيدي سنه ويري وارن كاوي دورش كل ابن كي شان سنه كدب كو سو مريا وانا كو حلقه برت مستقبل وارن ان هدي ما انا ولا خدن لي كي مصطفى ان بري لا وار كي او كره هي نغسو خيل hay oo bulshada ay ka barato hay durufta ku jirto hay waana system ka in raacnay sidii u dhigay weey wax u dhigaya bulshada inay mar qadamin oo aan laba qadamin oo aan saddex qadamin ha waana afar qadamin way magaasa waa weey sitaan ku imanaya socodkan socono laakiin dad bulshada waxay baratay hadda dad ka helisid ashkhaasta wax weyn salaam kale doorashadii golaha deegaanka 2012 hal qof oo golaha deegaanka hore marabaad kuma soo noqon marka bulshadu waxay bartay moodo kara marka ashkhaasta kuwana laga yaabaa hadda Soomaaliland oo dhan doorasho gara deegaanka hadda kuwa jooga in magaalada kartoon Soomaaliland mar walba soo sharxaan ayagana wax laga yaabaa mar walba la doono marka ma ashkhaasta kolbo moqof baan bartaa maalo walba 5 sano Soomaaliland ma shakhsi bay brains ma alxamdulillah waxa weeyo taa mise waxa lagu jeedaa mabda' in la barto waxa wax lagu doonayo dabcan taas weey number 1 waxa weey imka xisaabta ku socda qibili wax inta ma yara soo maray baar buur ma doqtay baar hargeysa caasimadii soo sheemada mustaqbalka hawinaato laakiin sidii kordhin weeyaan baar ashurta way taala baar waxa uu kifaaxa ka dhaxsoonaya iyaga gudooda baar oo imka hadda xilibanada degmooyinkii loo lagu sii kala mashquuliyay saan waxa uu xisaabta ku meel buu ka dhax guuxaya waay oo ma lihi shaatan qof badee way wada xumaanaya baar
لكن السيستم قد يكون حد يجي هو يمكن اللي بدله يوح اللي كتشوا بمحله بدله يوحيد مدوه ده حماقي مكان تلعبته هي كين يسوي يا يدوه مع القاضي هنا اللي كينين مديده يدوه شقيه والرول بدوه سكولة دوه ده كله غي حوجيه كله هدي حوجيه هدي هو ماشي بروح من المي إذا ليش لا تكلي لو كين وين حنا ما القاضي سديلي وسؤال كريدة أنا ما شفت يجي ومو حبه هي ما تقوله حوي والروح وحنا قاعد كان كرينا يبشر بسلعته بردتك واحد بس ليا وياه مكان مركبه والله بكبه بس الحين واحد دوره يقف كله بحنا قلت له الحمد لله بعدين ما بيشكي ما بيشكي هلا كواحد تسلم مهم كينسة انت رشود حلقة بعد هل سنة كان وحوير دقولي ديغان كي حرام وحي تشوغين طبا سنة دو مارتا كوانا وحوير تيني تشوغين إلا شنية طبا سنة دو يا با دودة دحي دودة سرعي كوحن تاكمت دودة سرعي دودة لوت أوفا يستودو مارتا المعنى هدي تتشابد أي وقت تير وارون تهيو كعاكوف وفوضال هاي دودة دك دك بيو بسرالة لكن دور شو يمكي بان نقونا هاي كوا وقت دير وارون شقي دولت الحوتها. وقولت بين مدن إن مصطفى عبد الرحمن هبنا. وحويان محسابين محين وكان كمان كرنا قلوا عيد دولت خاص. سيب الله جاتين كرنا قلوا عيدا كردوان إيه نشكني يدولت خاص. قاب كي سير الله صحيح كرادو تلوين جود هذا خبرة هذا. يو أجنما قطار دير كسلينا. حطوا سؤال أدم مهمة. وأنا سؤال أبا هنشرح في رمضان. لكن قلوا عيدا سيدك مو فاسينه. واي بل توصل يا ركان انا ربنا ما حق الله ما حق الله ومهم صلى الله قرت حق الله ومهم عشوره الدوله هو ساعه تعطل واي 19 نوع واي 19 نوع عشوره اي قاعده ها واي كبل عام الا اي الى اس انت ودا 19 marka ay noqonayaan عشوره واي عشوره لفتو ما حق الله وحي لو قبلنا انت سو غشنا ما حق الله واي marka dakhligi soo galay si loo bixin lahaa way way dakhliga soo galay oo umada si loogu celinay wax lagu qabanayo way marka qodobkaas ayay dul istaagi dul istaag tusaale ahaan ashuuraha oo kale imka ashuuraha laga qaado een dadkan meelahan farfadhiyo midtan islaamaha yar muuska iibinay kuwa qudrada iibinay kan kaareen ku wax ku riixay maan walba ku shin baa loo jaray laga qaado way kun ka shilna laga qaado sanadkii wuxuu noqonayaa 305,600 oo shilin ha meheradaha een biida ku rajisan galashana wax laga qaada lacag sanadkii 200 iyo dhowr kun way 300 kun magaado way haddana meherada wax laga yaabo in xashiishki laga qaado way inaannu askari turturno aanu soo gelin way inuu qofku halkaas ka goos jiro way labada qofki baad dulman horta wax dulman kan kariyon qaaday lacag badan laga qaaday 300 wax laga qaaday 300 oo kun oo shilin ayaa laga qaaday kan ila 200 baad sheegtay kaas markaa taas oo kala dulmi baa noqonaysa waana meelaha qalloocid ku jira ha hadana qofka mar walba wax u dheerin laga daadiyo maalin kasta soo go'a saadaar martaan halkan city center ka agtay laakiin dariiqii naga xiriya weyn gowaarida lama dhaxmari karno weyn arbushiyeen ha waxa jira dadkii in meel loo sameeyo horda dawladdu kulka qoraba meel u sameeyso ayaa waajib ah way haday dawladdu maashay ay gabta u sameeyin lahayd to qofkii sidoo noloshiisa u noolaan lahaa qof bil aadmiya oo adiga oo kala ah oo amuudan ku dhashay meel kale ma leh sidoo wuxuu u cunay lahaa weheli lahaa u noolaan lahaa ma saasa lagu haysta markaas maya mid keenay himsan gaarigeena maasha maraya iyo qofka noloshiisa inuu noolaado koobiyo cad cadbo waa ruuta laakiin han noolaado laakiin anigu waxan maqlay maayarada ayagu hadlaayo le meelan u diyaarinay tigi maayad ma tagayaan igan tagin hada caasimada argisadu xogaal badu tahay meela loo diyaari waxa meela u tagilay de meela ha loo diyaariyo kala ya meeshan garan karaan imka tusaale ahaan kala waxa la meela u ma diyaarinaa ku sheegaya hay suuqa gubanimada la yiraahdo la dhisay waa kii ugu dambeeyay la dhiso way dadka kuma filna dadku adiga halka wadada ku yibinay gudii hadad gasho waa jaan waan marka meelaha loo diyaariyay ee xafad kasta sariimad baa loo sameeyay horta waa oo inay yeelatay tahay waa meelo badan oo sariimadii loo sameeyay lahaa mabaleba way meesha loo diyaariyay qofku waa inay tahay meel wax lagaga iibsan karo way haddii qofka magaalada dabadiisa loo diyaariyo yaa u tagay wax ka iibsanaya markaas uu noolaan karaa isagu wuxuu doonayaa laba shilin maanta uu la soo baxo ku noolaado way muhiimadu ma aha in magaalada quruxdeeda marka xaaladda la taagan yahay ee wax weyn waa nolosha qofka marka wax leedahay wadoonka iska xilmaan badle anuu wadoonka ha xilmaan ma soo jeedinayo hey laakiin magaalada dhexdeedii waa in meel looga diyaariyaa hey hadii ay suurtoobay weedana hey meelahi macquulka ay ku qanacsan karaan in dadkii loo daayo weeyaan way inta meel loo helayo ha laakiin qofkii in la dhibo laga daadiyo oo wax la yeelo way taasi waa banishment banishment kaasina ma garan karaa meel uu ka imaan ah banishment baa qolasa waa mid kamid ah qallo mid labaad qofkan cashuur laga qaaday maaha waar sanad kasta wax laga qaadayaa saddex intaas soo gelisay waar de in loogaado cashuurta laga qaadayo qofkan halkii tagiso taa cashuurta laga qaadayo waa inuu damaan isaguna xaro u helaa waa uu kala cashuurta kan ku jira harka isaga kala lacag badan markaas uu sheegay waar
markaan nin sanadkii laga qaaday 305 kun oo Soomaaliyeena oo haddana ay u dheertahay in la karbaashiyo mar walba la yiriido mar walba la yiriido waar sidi adiga kula muuqataa ma arinta saarayaan horta marka koobaad halkii wax ka qalaacsan ma bal isweydiinina qaabkii dawladdu u dhisan tahay qodobka 67 ayaa ka hadlay qaab dhismeedka dawladda hoose qodobkaas wuxuu sheegayaa 4 waaxood in dawladda hoose yeeshaan ayna ka badsan karaan habka uu shaqaynayaana wax ku soo ururaysa marka structure-ka ama qaab dhismeedka dawladdu hoose yeelanayso qaab dhismeedkaasi 4ta wuxuu kala baxayaa marka uu dastuurku sheegay maamulka waaxda maamulka iyo maaliyadda waaxda hawlaha guud ee dhulka waaxda cashuuraha iyo waaxda arrimaha bulshada marka waaxa kale oo ay ku darsan karaan sida waaxda qorsheynta kale iyo waaxa kale oo haday u baahdaan cidda sameeyaysa waxa noqonaysa hay'adda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha marka horta wax weyn ma sameeyaan structure kan meesha yaala hay'adda shaqada iyo shaqaaluhu oo ma eegta meesha shaqaaluhu inta shaqaalaha u baahan iyo inta shaqaalaha wax u qaban karta ku filan degme kasta haday argaysata haday barbarata haday burcata wasaaradda arrimaha gudaha ma la sameeysa ma eegta tan sam loo hirgeliya mise waa maya wax weeyaan ma sameeyso way wasaaradii arrimaha gudaha iyo sidoo kale lama sameeyso way taasi marka waxa imanayo meeshii imanaya halkaas waa qalooc macna shaqaale fara badan meel u baahan shaqaale yar ha shaqaale yar marka caasimada Hargeysa inta ka shaqeysa lagu qiyaasa sidoo Mustafa Baarid ba sheegay waa 1200 ilaa 1300 way inta u baahan tahayna wax la leeyahay waa 300 300 qof oo gabi gabi ayaa la ayay u baahan tahay baa la leeyahay ku filan marka 1000 qof baa dheerada kun qof baadara waa offer staff baadara shaqaale inta ka badan baa ayaan meesha sidoo kale waxa jirta 2012 November markii qoladan ay maadeen shaqaaluhu wuxuu marayay 300 300 buu maray ha 300 buu maray gabi ahaan ha marka tahriiso kale way marka sad imkana wuxuu marayaa 1000 baad markaa ku soo kordhay ha marka sidee loo shaqaaleysiiyay hata xeer baa jiray la sameeyay xeer nidaamiyaha shaqada iyo shaqaalaha way oo la sameeyay sanadkii 2015 waa heerkaasi xataa mala raacay sidii loo shaqaaleysiiyay structure-kii ama qaab dhismeedkii dawladda mala raacay waa maya meelaha soo kale waa meelaha qalloocyadu ka jiraan waa galdoloolo waa weyn laakiin sidoo kale waxa ku diina xagga maaliyadda ayaa halkaas su'aal doonaya inaan ka weydiiyo maaliyadda waxa muhiim ah in miisaaniyada soo bandhigo soo ma sanadka bilowgiisa inay miisaaniyada soo bandhigo sanadka dhammaadkiisa inay xisaab xil la soo bandhigo arrintaasi ma dhacdaa mise ma dhacdo anigu shilinka soo gala dawladda hoose haddaa muwaadin ahay xaq ma u leeyahay inaan ogaado halkuu ka yimid iyo halkuu ku baxay arrintaasi ma lay sheegaa oo ma lay soo bandhigaa shilinka haddii dawladda hoose soo galaya waxa weeyaan in la isweydiiyo halkuu ka soo galaya waa qofkii muwaadinka ahaa ka bilow ka halkaa muuska ku iibinaya war ilaa maayo ka ugu sarreeya ganacsade wax soo dejiya way intaa dadka muwaadiniinta unba ka imanaysa way haddaba qofku xaq wuxuu u leeyahay sanad kasta miisaaniyadda iyo wixii lagu qabanayo in la ogeysiyo oo la shaaciyo sida miisaaniyadda dawladda salaba u shaacisay tirada sanadkan miisaaniyaddu waxay noqonaysaa intaa intaa waxaana waan ku qabanaynaa marka haddaad buuqato websaitekooda aad ka helayso dawladda hoosena websaitekeedii kale in laga helo weeyaan laakiin nasiib darro inta badan dawladda hoose ma shaaciso kulliba sababtaan u shaacinayn waa xil gudasho la'aan oo kulliba noqonaysaa waa xil gudasho la'aan arrintaas aan dul istaago marka qodob baan ku soo galay arrintaas qodob muhiim aan doonayo inaan u soo galo haye ka soo miisaaniyadii 2013 iyo kale way miisaaniyadii ku jiray ha waxyaabaha ku jira marka qalqalow aan sheegayaa way sayn qalqalow marka dambe marka aan wadoodna dhamaanteen si loo sax karaa waanka horta inaan umada u sheegno wixii qalqalowsan waa dad baan ogeyn boo oranaya dawladdu waa fiican tahay dad dusha ka arkaya marka qofkii markii loo ogeysiyo wixii uu ku garan karaa wax qalloocayga iskiibiska waxa la yiraahdaa ama biraha ama caagaga qashimada lagu guro iskiibiska waxa uu jiray marka 2013 oo 2014 markaa in hirga shaahad $700,000 baa u jiray waliba waa lacag yar marka looga miisaaniyada waa wax yar yar dawaya $700,000 waxa loogu talagalay in lagu soo iibiyo caagag tayo leh oo maaragta qashinka lagu guro kuwan caagadaha laga cabo biyaha oo kale caagadahan oo kale marka biyaha laga cabo caagadan lagu tuuri karo lagu ridi lahaa marka wado kastaba intaas oo kilomitir marka isku jirto 300 oo talaabo mid la dhigo 300 oo talaabo mid la dhigo si qashinkii marka ay u yaraadaan bilowdii magaaladan oo qurux badnaato deegaankiina caagan dhibti uu keenaya haddii uga badbaado waayo maaha fool xumo kaliya tahay laakiin deegaanka dhibaato fara badan ayuu ku keenaya ayuu marka waxa la soo iibiyey china la u diray caagag baa la soo iibiyey
aagal suubi waa kooyar yar oo inta lacag laga meheradaha yaala haday jir dawladdu soo calaamadeed ku soo warantay aragtaan way dadna meheradahiiba loo qaybiyay way wadadii lama dhigin way aan hadii wadada la dhig lahaana waa wax jajab iyo cadceed dilaysa way anagu markii aan sameeyay analysis ama markii aan sameeyay maxay waxa lacagtaas qaban lahayd shakhsi ahaantayda way waxaan ku qiyaasay birahan waaweyn ee qashinka lagu rido oo qaar kood saambala meelaha aan ku aragno shicil ku dhigan way jira inay goyn lahayd kuwa 5,000 oo xabo 5,000 oo midbay lacagta ka ay tabaadka ku noo jirtaa waay 14 dollar bay ku sameeyaan marka wax badan laga sameeyaan meelaha garashada qiimahiina ku jabiyaan balaga baba marka 4 waxaan ku dhuftay 14.5 dollar waay 14 dollar iyo 5 centi markaan ku dhuftay waxay jeri lahayd 5,000 oo marka bir ah oo waliba caag ahayn oo aan deegaanka wax weeyeelin oo aan jajabin waay yaa oo aan gubanay waay ay sameeyeen lahayd waxayna badbaadin lahayd intaas oo milyan oo caagadood bay badbaadin lahayd oo inay sideeda caagadaha salka ku dhacaan oo aan deegaanka waxba u geysan deegaanka laftooda waxba ma yeelan waay bulshada laftooda way u fiicnaan lahayd oo dadku wax la qabsan lahayn caagadahan iska tuurayaan marka meel ay ku ridaan arkaan marka kaasoo kale waa khaladaad ka dhaca kan waa khaladaad oo lacag laga khasaartay soo de marka la eego hadda koobid maadka ku waa lacag laga khasaartay magaalada Hargeysa ma helin waxaad sheegaysaa biraha iyo waxa la helay waa lacag la luusaday marka qofku kaleba sidoo u fasilayo waa luusatay soo sheegayo Mustafa ha wixii lagu tagay lagu soo iibiyo hadii lagu soo iibiyo waxa lagu soo iibiyo haye sababta lagu soo iibiyo way corruption ma qaymay corruption waa musuqmaasuq waxa la leeyahay haye waxaan wixii ahay ma la soo iibinaya si lacag looga dhexelo looga faa'iido looga faa'iido lacagta marka laga faa'iideeyaa qaadanahay markay soo yimid dawladda hoose dib lagu celinayo Soomaa shakhsiyad soo qaadanaya danooda gaarka u qaadanay si dawladda hoose dib ugu celinayaan si ay danta guud ee kala loo qabto Mustafa sheegay meel ka muuqday ma soo kordhin la hal marba la soo sheegay Mustafa laakiin musheen xildhibaankani maanu mushaar qaadan xugo baahan hantida kale ee la soo sanam xugo baahan mudan Mustafa halkan noo macnee xugo bay way mushaar buu qaataa wax buu qaataa waa waqf muwaadina oo dalkayga macna ka soo jeedo muwaadina xugo bay lacagta kale waxa ka mid ah imaalanta lagu dhacday waxa ma wax kala nimay xiriir qoxootiga iyo wixii kala nimay maayo haye si ma nu qoomanay oo waxa nu dhacay ma aha barki rubnimi ku ducaysay ilaahow waxa ka ma ganna fandergin ba naf andergin ah naf la tashba waxa ay ku nimay ku bridge ah maga tiiba nu dhacay moodaa maga dadku ugu lacagta badan ay wii maala oo deeg ka digan lagu taaglay ha urdeeg ka digina dadka u reebo dhulka iyaga yibsanaya sistamiyey badan loo sharci loo raay ko doon sharci lagu noqdo weey waay inta ka dadka yaleen la barto weey oo muwaadinku barto xildhibaanku barto dawladda dhexan barato oo soo sheegay Mustafa qof kasta inta kula ha ka soo qaato waay talabaadna qabyaatir sharciiga lagu sameeyo oo su'aalaha badan baa dul hoganayay su'aalaha badan laga jawaabo oo la clarifyo waxa kama shulay la weey soo Mustafa sheegay waxa miisaaniyada kamid dawladda hoose inta bar la siiyo shaqaleeyda ayaa kamid oo wax la meeliyeen wax la shaqaleeyay waay lacagtaas tababarka meel lagu qabanayna nigu wali mayna arag waxa kale kamida inta soo sheegay soo ku yiraa boqol boo shaqada diwaan gashay waxa la sheegay 3,500 bay marayaan shaqalaha caaglaha ah ee kale wararka qaar sheegay lacag ka qaata meesha magaansa waxa hayaa bidda meesha hooganaya weey magaansa oo meesha maraya waxa weeye een waxa kale meesha wala iman karaya qofka xildhibaanka ah wuxuu gola deegaan ka fiican kul dowlad inta kale waxa weeye xildhibaanku wuxuu matalaa tirada ugu yar ee muwaadin matalaya qofka xildhibaanka gaawii xildhibaanku waa inuu noqdo qof matalay kara cid uu sheegayo oo ay wasiirkii dawladda diratay dadka dhanka dhaxeeyay xildhibaankii heer qaran ahaa 23 xildhibaan 4 milyan ka dhaxeeyay laakiin kala deegaan waxa weey wax matalaya xaafadii neer buu matalaya waa qofka soo toonu dareemo isagu inuu mas'uuliyad gaar ah leeyahay oo uu dareemo diintu inay kullukum mas'uulun wa kullukum ra'in mas'uul waa weey ma ka taa ogaado wax ka loo sixi kara waxa weey xisaabtan qadeey maado ah wala xisaab sanad de ah
magaas waxa ka loosii kalaya meesha wal yaalaha way aqoonti hal istu waladina yaalamuna waladina la yaalamo dadku inuu wax bartaan dadku wax bartaan dadku wax bartaan qof kula wax barto oo ka shaqayn aqriyo oo sumta fasheego ogaado waxba ogaan macid ka maqan waa kan kulay u qeylinay hay kan kulay u qeylinay way caafad arurti jinay iskuulka private ka geeyay xayaaba ayaan daraha kamida tii wax barashada maanta waa hadlay xulu dawladda xulu iskuulka dawladda hay dad arday baan u laanay sababtu wasiirku ku eeday waxa weeye private ki laakiin maaha ardaygu wax baranayo wax barashadu maaha walaal marka loo primary ga imaraysho macallinka maaha waanu ardayga hela meel ku ciyaaro waanu ardayga hela meel ku nafiso waanu hela wax course kale wax barasho baranay kala duwan waanu hela manhaj wadaniyadeed marka iskuulka maaha de meel ilmaha lagu soo xireeyade waanka waanu iskuulka noqon meel ilmuhu soo xiseeyo waanka iskuulkan tagayaa jira waanka laakiin arday iskuul lagu dilayo dalkana lagu imaadaa magaas ah waxa weeye barashadu waa qiimeeyay waxa wax saxaya inaan fahanno dawladdu waa shaqadeen leedahay arta soo hor muhiima inagu hadaba taa iyada ku sii guda jirna waxa weydiinaya sida su'aashii uu weydiiyay mudane axmed oo inagu su'aal lahayd bruuc oo sida su'aashaasi la xidhiidha sida la isku fahansiin kara shacabka iyo madaxda dawladda hoose wuxuu dareemayay inuu jiro gaab inaan isfahansanayn sida la isku soo dhaweyn kara adigoo ka hadlaya waxyaabaa lagu saxay qalloocyada su'aal fiican weyaan waana dhibaato muuqata arrinkaasi lafteedu waa dhibaato baahsan oo muuqata oo bulshadii ka dhex jirta adeegyada waxaan tusaale usoo yar qaadanayaa intaanan su-aashaagu gelin adeegyo ay qabato dawladda hoose tusaale ahaan hadii jeer adeega ugu badana adeega dhulka tusaale ahaan qofku inuu dhul iibsado in loo sharciyeeyo faylka oo kale in fayl loo sameeyo in loo kala wareejiyo markaa hargeysoo kale qofku hadduu maanta dhul aad iibsato waxaa laga yaabaa sharcigeedii aada soo samaysanaysay inay kugu qaadato dhulkii hadaad sharci u samaysanayso inay kugu qaadato laga yaabaa saddex bilood wax ku dhow saddex bilood ha waxa laga yaaba saddex bilood ay ku qaadaysaa waa qofka sharci darada wada qofka sharci darada wada laga yaaba in saddex bilood qaadaysa waxa jira celcelis baa la sameeyay waxa sharciya wada laga yaaba in maalin ku qaadayso laga yaaba in saddex bilood ku qaadayso waxa la sameeyay fayl baa maanta laga soo bilaabay degmadii oo kale degmadii maalintii ugu horeysa marka waxa hadii cadaysaa qofkii saxay xayiba ma jooga baa haddii doono faylka sharciga muuxa marka sharci ku socdo horta iyada xusumeenaba sharci darro qofka haduu ku socdo waa dembi taas waa dembi taas qofka inuu sharci darro ku socdaayo saa laga sheekeeyo dembi buu ku jiraaba horta laakiin wixii sharciga ah qofku xaq u lahaa adeegii weeyaan adeegaad xaq u leedahay ah inaad sharci ahaa samaysato marka waxaa la sameeyey tijaaba la sameeyey marka hargeysa weliba tijaabada la sameeyey waxaa la feelasha dad baad arkaysaa afar bilood meesha hortuman qaar baad arkaysaa saddex bilood hortuman waxaan malaynaya inaanad aad ugu warqabin halkaas aad uguma warqabo waa arin marka kuleba mustafana uu ka hadli doona hadduu arrimaha wax ka ogyahay marka waxaa jira 79 cishe noqotay qaar 79 cishe noqdeen qaar 24 cishe noqdeen qaar waxay noqdeen 90 cisho qaarba waqti bay noqdeen marka celcelis ahaan markii aanu sameynay 60 cisho oo laba bilood ahaa ama laba bilood iyo badh ayay noqotay inuu qofku kusoo dhameysto inuu dhul sharciyeysto subxaanallah ya marka taasoo kale lafteeda wax weyn horta anigu cashuurti bixinaya oo sharciga raacaya anigu wax walba sameynaya iyadan laba bilood iga qaadaysa ha laba bilood ka qaansaa dad dhul iibsatay baad garan lahayd marka taasoo kale lafteeda waqti dheer bay qofkii ka qaadataa marka hadaba dadkii ma fahansano maxaa waa maxay dhibaatadan waa maxay caankani horta dadka ciddii wax fahasiin lahayd marka koobaad waxa weeyaan waa dowladda dhexe dowladda dhexe inay isbarto dowladda hoose iyo waxa weeyaan shacabki ha iyo dowladda hoose waxay u qabanaysay marka kaasi horta waa doorka ay ku leedahay dowladda dhexe kaa marka laga yimaado dowladda hoose lafteedu waxaa waajib saarana inay dadka barto adeegyada ay u qabanayso isla markaana ay weydiiso waxa dadka ka dhiman sanad kasta sidii aanu soo xuseynay waxaa waajib in mar dadka oo dhan laysku sameeyo oo garoon laysugu yeedho marka xaafad kasta marka danta guud waxa laga jaraya garoon garoonka xildhibaankooda xaafado ba kula soo hadlaya garoonka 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 hadhowna halkii guud lagu wada hadlaya waxay noqonaysaa beerta xorriyadda in laisugu yimaado hadday qaadi karayso ama meel kale u dhigmata oo dadka qaadi karta xaafad walba iyadoo xogtii kolka hore soo hayso dee xildhibaankooda uu soo warramay meelihii laisku fahmi lahaa waa meelaha garoomada ah meelaha dadku isugu imanayaan marka horta ma leenahayba meelihii laisku fahmi lahaa taasi su-aasha weyaan laakiin ma laisugu yimaada adduunyada meel kastoo tagto waad arkaysaa dowladaha hoose meelaha afrika kuwa ugu wanaagsan mar waxaa imika kamida kambaal oo kale waxaa kamida asmara oo iyadna mar nadaafada soo gashay
iyo dawladda kala badan ee sida South Africa ayaa iyaduna kamid ah marka dawladaha soo dhan xaafad kasta waxay leedahay samaynta loo qaan xaafadan xaraar oo kale waxay yaraan sa garoon weyn oo stadium ah garoonka ciyaar kuna ku ciyaaray ka faa'iideysanaya xaafada marka wax jiraan haday cashuur hore u soo bixin waayaan oo kale haday dhibaato kale jirto hadii rabshad ay dhacaan waa halka wax lagu sheegayo marka doorashadu dhacayso halka oo laga galayo marka la soo doortana waxa ka shaqadii laga wadaayo waxa kala isku arkay imka halkay ku kulmaan dadka iyo maayirku halkay ku kulmaan dadkii dadka la soo doortay horta halkii lagu kulmay aawa mararka qaar dadka qaar waxay raadaan waxay goolaha deegaanka dan gudub bixin laahin oo garoomo bixin laahin meelo lagu kulmaba saano samaysana dadka isku soo baxaan hadda dadka dad soo abaabul maanta istiraado meel isku keen kartaa waya ha iska bida dadkii ciyaalkii yar yaraa meel ay ku ciyaaraan bilahi ay ilaahay marka laba qodob umba aniga ila tahay halka marka la soo gaaro way dadku dadka aqoonyankii inuu u gurmado dadka dadka aqoonyahanku inuu u gurmado dadkooda oo ma aragta dadkii hadii ma dawladdi dhaxay gabtay ina dadkii dawladdu hoose isbarto way dawladdi hoose ina isbar weeydey way dadkii aqoonyanka ha hey iyo dadka culimada ha hey inay u gurmadaan dadka maxay sameeyaan doonaa dadkaas haddii ku dhageysanay maxay sameeyaan marka culimada iyo kala dee masaajidadii inay ka hadlaan hey masaajidadu waa meelaha public gathering baa laa meelaha isugu iman karo way ka hadlaan laakiin way dhaliilaan dawladda hoose way dhaliilaan ina dhaliilaan maaha ina ficil la yimaadaan wayaan oo tusaale ahaan sidan 50,000 oo kale inuu sheegin oo kale hey miyaynu bedelnaabaha oo dadkii dhaqdhaqaajiyaan ina ficil la yimaadaan ficil kunba wax lagu qaban karaa oo hadalku meel ma gaarayo dadkii aqoonyankii oo kale ina ficil la yimaadaan inaan reero loo shirin inaan xaafado loo shirin in loo shiro waa maxaa hargeysa u dana hargeysa mustaqbalkeeda iyo ubadkeenna maxaa u dana ha marka halkee ku socotaa hargeysi su-aalaha la isweydiinayo halkee ku socotaa hargeysi hargeysa joogta waa su-aalahaas oo kale in laga jawaabo waa su-aalihii dawladdu oo xaq u leedahay inay barto maanta hargeysa halkee joogtaa hadday tahay dhaqaale ahaan hadday tahay caafimaad ahaan hadday tahay ma aragta deegaan ahaan iyo quruxdii dhan kasta hargeysa halkee joogtaa halkeesa u socota haddayna su-aashaasi meesha oolin waa in la abuuraa hargeysa halkee joogtaa waa inaan ogaana xaaladda dadkeenna waa inaan ogaana xaaladda dadka yarare masaakiinta dadka dhexe adeegyadii dadka loo qabanayay kulli markaana waa inaanu dee dadkii aqoonyaankii ay idhaahdaan haddaba halkeen u soconaa laakiin halkay noo wadaan dadkii na hogaaminaya halkay nagu wadaan laakiin halkay naga keeneen waa su-aalo aada qofka bila maaragtaa mabaadinimada ku jirto uu damqanaya su-aalaha marka waxaad leedahay dadkeenna dadka aqoonta lahow ummadda u gurmada waa halhays aad u muhiima oo lagaa qoraayo waxaa isla weydiinayaan mudane inoo kusoo gabagabeyna waxaainoo gabagabeyda ku jirnaa waxaan guud ahaan iswaydiinaya su-aal ah waan maqlaanu maahirada markay hadlayaan dhammaan maahirada soomaalia markay hadlayan waxay yidhaahdaan wax badan baanu qabannay ma garatay wax badan baanu qabannay hadoo fiirso wax taa kasoo horjeedaa muwaadiniintoo yidhaahda wax badan baanu anana bixinay labadaa ereyweysu ka qaban waayaan ma garatay almacna muwaadiniintuna waxay leeyahay annagu wax badan baanu bixinay oo mar walba waa la naga qaadaa lacag noocaas maahiradna wax maqlaa iyagoo marka telefishinka hadlayna wax badan baanu qabanay bal eega wadada oo bal eega wadada oo bal eega wadada dadweynena marka timaadi maqaaxiya iyo basaskii marka la joogana waxay ku odhanayaan cashuurta noocaasna waa bixi tanoocaasna waa bixi tanoocaasna waa bixi tanoocaasna waa bixi weli waxaad moodaysa isfahankiibaa weli maxay ayaa isagu aan meesha dhowin halkaa iyadaas waxbaanu qabanay iyo wax badan baanu bixinay sees ku waafajiysa hadda waa su-aal muhiima waa runtahayo waa maan barre iyo maan bile way laakiin way imanaysaayo dee qofku ota qofku marku wax bixiyo hay su wax u bixiyey way marku wax qabtaan kana waxba qabtay way labaduna waa arrimo way oo dee italkood ha noqoto waxbay qabteen nimankan meesha waar kuwana waxbay bixiyeen waar laakiin dawladda hoose waxyaabaha qoondarradu ka haysta iyada qarash kaleysa waxaa ka mid a dee cashurta soo horusan kari waayaan ha yani su-aalasu maayo afkiis ka sheegay boqolkiiba 40 bay cashurta soo uruseen macna waxa weye boqolkiiba 60 baa ka maqan magaas cashuurtii marka dadweyne hargeysa way diideen cashuurtii miya qaar baa looma tegin qaar baa cashuur ba garanay wax loogu qabto qaar baa aan ogeynba sababta loo bixinayaan kawitoona ku sheegayin qaar baa diiday qaar bay la baxsanaya dadka wanaagiisama ba isku jaar lakin dadaa la gaadhinba iyagu ayaa jira waxa dheer meesha shaqalaanima dadku shaqada qabanaya way badan yiso u sheegay mase dad kun dhuqo baa dheeraada oo wax qabtaanla mushaar qaadanay marka waa waxyaabaha meesha is weydaarinaya sax laakiin
labadan sidee isku imaada waxa weey qofka muwaadin kale waxaan bixiyo iyo u dhahinay hadduu wax bixiyo daba galo waa tan koobaad ma hadal qofka muwaadin kale wuxuu bixiyaa daba galo daba galo waa tan koobaad waan iga hadii laga qaado 100 kun oo shilin hadii laga qaado 300 kun oo shilin ha ogaado weena ogaada halkay ku baxday xaq uu leeyahay halkaan taga halkaan ka ogaada waa ka sheegay baynaan mustafsu sheegay weey dawladda hoose waxay leedahay kulamo sharci uu sheegay waay todoba allah hadii la yeeri waayo maxaa sameeyaa dawladda bulshada leedahay waxa lagu yeero hay ada wax bixiyay hay ada lagu shaqeynaya hay dadan tukanka aniga ku haya hay dawo oo maalo bas adaw tarayna maxaa noo maanta yibsiday waaran ibaade waar hadii taatu amid waay todoba shaqo wax weey een iyaga labta muwaadiniintu iyey inta aan waxan bixinay saaxanta sababtoo ah waxa laga yaabaa shaqada ninka ka u dirteen ba inaad lacag wax bixin ba ay ka yartahay waa dadka la dhisay maanta waar waxa laga milyan loo baahay waar boqol boqol diska ururnay lacag ba waar waxa laga caadin doonaa caafimaad helo ama wax barasho helo waar ma lacag bixinaa de waar marka dadku yidhi waxaan bixinay meel Balistaan haddii wax bixiyo wax meeshii munaasab ku ah ma yihiin taasa ka teen kabla siyad loo dhoose haa dadku wala kaba waar laba iyo toban boqol ka miisaanka qaranka waar lagu kaba waar wal ugu marka ina meeshii mar walba wax imanaya waar laakiin waxa weeye hadii intii horaad bixisay aad warkahay in la cunay wax lagu qabtay hadda waxba aan bixiyay hay qof waxba lagu qabtay intii dibna halka ku qabtay haa oo soo ka dal jooga sax talabaadna eenan dudoose waa qabtay jawaab wax la dafirama inta wadooyin weyn isay saanta way socotaa inta bilicda la qoray laakiin eeg wadada laftirkeeda marka laga hadlay marka wadada la dhisay laftirkeeda maayarka aftirkeeda sara maayarka geysa afkiisa wuxuu ka sheegay kulan uu qabtay wuxuu yiri in dad weyn haye iyagu ay ku bixiyeen 160 iyo 140 ay qaybsadaan marka macal wadadii marka wadada laga hor dhisay laftirkeeda lacag kale oo gaar ah laga qaaday aan ahay lacagtii ka walaal way way marka si loo eego munaasabo dhageyd dal laga keenay lacagti ashurta laga soo qaaday marka hore su'aal bad duwana qaar isweydiinay lacagti hore aanu ku bixinay naqanci halkay martay hadda waa tasuurad weyn iyo xaqoonaa ka timid gobol fulka yimi haa xaqooda ay gobol fulka yimi xaqa dadweynaha dadka lacag ku dhiba adiga aan ku waydiin walaac ka geysay waxa weynaa nin walaas soo celiyay sama ka matay nool nin walaacsan kuma deso celiyay waay laakiin iyaga xaqooda ka timid haa kala qofki boqol ka bixiyi haa wana la boqol baad qaadashay tole boqol ka yeeginaayo xadii ugu qaadatay wuxuu ku raasay waxa ilaa imaad xoogin oo baad ma ahay baad ma ahay haa wuxuu raaw waxa ma ku qabtay haa hadii saab garow inuu dad dhaajta samta ku sheegay inay kala qabanays inaga noo dhaxaysa waxa weeye waan dadka isbaro samta ku sheegay culimada iyo dadka isbartaa dawladda hoose waay arinta laakiin ugu muhiimsan waxa weeye waay ee meesha taala maruba waxa ku sheegay mar meesha taala weeye waay qofka muwaadin ka weyn ogaada shaqada dawladda hoose laga rafa waa noloshiisi waay noloshiisi weeye waay noloshiisi markaa inuu wax u badan ku bixiyo ashuurta inaad bixiso hal lagu cuno maca inay ku baqata dembiya hal marka lagu cuno xataa dembiga ninkaa iskale adiga ka soo baxay laakiin cashuurta la baxsato khaaybaad dembiga dembiilaad marka waxa cashuurta muwaadiniintu aan bixiya waa number 1 hadaba galaa laba salaama saddex cidii la u dhiibtay ilaahay ka cabsa waa inta shaqay laba ilaahay laga baqayay waa ilaahay ka cabsa oo tahay lagu soo celiya aad dad maasatay isla ay gabagabadiina ku jirnaa su'aashka dabeysa waxaanu soo afmeeraya mudane mustafa cabdiraxmaan habare maxaa halka ku daraysaa maayar oranaya mar walba labada erayo kala tagsan waa maqla maayar kasto magaalada Soomaaliland wuxuu koornay waxbaan u qabanay wax qabadkii ugu badnaa baan u nahay kii ugu badnaa ee abid Soomaaliland soo maray iyagoo oranaya dad arkaysa dad weynaha waa soo dhaacsayo kuleh baad arkaysa waa wax weeyaan waan khasaarnay oo wax weeyaan oo dhib baan haysato dhibaato jir labadaasi seeds waafajis iyo isfahanka iyo hadalka guud ahaan ee Qur'aanka laakin intaana labadaas waafajin in yar ma korisiyo way ana hal kalmad way adduunka oo dhan horta Mareykan baa maanta adduunka hoggaamiya war marka UN-tu adduunada mar walba waxay tiraahdaa waxbaanu qabanay waxbaanu sameeynay wadamadii adduunkuna wax leeyin lacag baanu bixinay lacag baanu siinay war waa laba iyaguna kalmadoodo adduunka ka taagan marka global conflict war ma khilaafka adduunada ka jira imi ka weeye war marka nin la yiraahdo John Barkness way oo qoray buug la yiraahdo Conventional of Economic Hitman way ayaa wuxuu ka hadlay carabta dhibaatooyinka haysata ayuu wax kaga yar hadlay iyo adduunka dhibaatooyinka haysata wuxuu yiri 8 iyo 40 milyan ayaa lagu kharash gareeyay dagaalka Iraq lacagtaasi hadii aynu ku qaban lahayn horumar ya waxa noqon lahayd dadka dhamaan adduunka ku nool oo dhan biyanada afad baheli lahayd ya 48 billion sidoo kale Saudiiga infrastructure kiisa ama wadooyinkiisa wuxuu ku kharash gareeyay Saudiigu 200 billion way waxaana ku bixin lahayd balaayir marka Mareykan ba mashruuc qaato way 120 marka 80 billion ba ku dheeraada way
تامر كانوا كنا معنا واي مركا وحوير السعودي كبير وا سع وانو مالا نابير سع واي انت عاد عيد اما نقدع عيسو واي اما عاد عيد اصاب عيسو آه. معنا انت اما ضد اصاب كعيان اركان دي باتا عيسو ها اما دا يوم القيامة نغر سجوية يوم القيامة ديو الوكرتية هرد داد كان هرقيسة كون ولا مبرعة كون ولا مبربرة كون ولا ها والله مالا يا قولياش الديان كوين مالا يا انت قرح عزبو صاب حيسات عصوي اما اما انت دلوك اللي تجي هو قيامه يمس قيامه يمان يساس انا قرص صارتها مرك هذا كل عقب بحيان دولة هو سوكر هاد قصة وقران سدد مليون سجال مليون وسوكره واي ده حتى انا ما نعرف الجراون ما نعرف الجراون باو جراه هل جراون ادست ما نعرف واي ما نعرف قاب عفي ماذا ادستي واي هو حيابها ويا ير واي ده هو وحفر كتير سوى حقب تاني تاني شو كان واي وده wada GBL ciigan tan halkan xisbiga saamo marta way oo dawladda dhaxay GBL ciigay isku tageen way iyo time ka blaabayaan way ta inta suuban ogaa ha yidhin airport ka sheegayaan ha inta joogen ha ta inta suuban ogaa ha ka adiguna kulaba magaalada wad joogtaa war wax kale ma aragtay laakiin wadooyinka kale wadooyinka loo yiraahdo xafadaha oo jiraan kuwa inta badan oo xafadaha oo jiraan wadada kale ee qayb ka qaataan dadweynuhu qayb ka qaataan ha laakiin wada weyn ha oo de ma aragta oo qalanta wixii dadku ay bixiyeen ha wali ma hayno ha laakiin sida ay sheegayeen hmm imi kayd soo socdaano ay qalab ay sameeyeen ha marka wadooyinka markan ku nimaadna xataa hmm de waxyaabaha kale adeegyadii kale ayaa iyaguna hay laakiin mudane mudane safi adoo halka khibradeeda leh anigu marka qaar waxaan isweydiiyaa waxyaa su'aashay saarinta keenisis fahantarada marka qaar aanu waa fahmi waayay haddii salaamka adigu hadda tahay nin alaabiso iibinay lacagtan ku dhiibay ku dhiibo waan garani alaab ta qiimaha la siiyayna waa inaad ii sheegtaa lacagta oo baska aad ku raacdeena waa inaad ii sheegtaa hadii ay arintu sida ay hufnaan u leedahay mi is fahmi waayaan madaxda dawladda hoose iyo dadweynuhu hadii dadweynuhu yiraahdaan anagu intaas aanu bixnay intaas oo qof ay dawladda soo dhigto tirado war intaas oo qof baatiin intaas oo lacag aad siisay lacagtiinina intaas aad ku qabtay is fahan la'aan iyo is aamin la'aan iyo canaan iyo shaki miyuu meesha imanay horta iman maayo waa wax la yiraahdo marka maamul wanaag laga sheekeynayo afarta qodob ay ku taagan yahay marka maamul wanaagu way mid waa la xisaabtan way midna waa in wixii muuqdo la cadeeyo transparent way mid kalena waa in sharci la raaco way oo la waan order way iyo kugu dambeeyo ah inuu noqdo check and balance soo dawladdi dhex ka warhayso dadkiina ka warhaya way afarta waa afarta rukun ee marka dawladdi ama maamulka fiicnaa ku taagan yahay way marka afartii da waxba ka maqan kama ma ma jiro qodobkii marka tirkii ma jiro imka transparency ah ma noo arag dawladda xalibnaanta wax la yiraahdo hufnaanta ha ma hufnaanta dawladda oo sameeyno arag leh intaas oo lacag sanadkan soo gashay intaan aan ku qabanayna oo TV-yada soo dhigaysa oo meelaha laga qudbadan ima noo arag marka taas ay keenaysay dadkii marka waa mushkilad weyn mushkilad weyn marka taasina waa doorka dadweynaha waa arqalada maamulo oo jira oo dadweynuhu inay leeyihiin dawladdi dhaxna yeelan karto gabagabada guraanadka maxaad ku soo gaagay safarinta dirisi guud ahaan maxaad ku soo afmeerisay farriinta aan dirayo waxa weeyaan aan ku soo gabagabeynayo dadka ku nool Hargeysa dadka ku nool Burca dadka ku nool Berbera dadka ku nool Boorama dhammaan dadka ku nool caasimadaha gobollada Soomaaliland iyo degmooyinka ha ka fikiraan mustaqbalka ubadkooda ciyaalkooda ha ka fikiraan tacliintooda ha ka fikiraan magaalooyinkooda qurxintooda iyo bilicdooda ha ka fikiraan inay samaysan karaan nolol qof bini'aadmi ku noolaan karo oo ah nololaha ka jira wadamada kale adduunka ay dhigeenna saay taa uga fikraana har raadiyan cid ku hanan karta oo halkaan marin karta har raadiyan cid ma aragta hoggaan fiican noqon karta marka hoggaanku wax bedeli kara hoggaanku wax bedeli kara dadka halka la geemiyo wax bay isbedelaysaa ha marka bal tusaalayaal yar yar oo imka waxyaabaha isbedelay Hargeysa kale ama Soomaaliland oo kale tusaalahaan oo kale imka maxkamadaha oo kale way dadku inta badan marka weydiiso waxa ku sheegayaan inuu isbedel jiro war maxkamada waa amaana waqtiga dambe jaamacadda Hargeysa kale waxay ku sheegeen dadku in isbeddel jiro war isbeddelkaas oo deegaadeedana ka muuqda war ruuxdeedana de hoosteedana kulli ba ka jira war oo tusaale ahaan waa aragtaa dhismayaasha lagu kulliyo wadooyinka laga sameeyay bilicda loo sameeyay oo lacag badan la geliyo marar badan maamulka ay ka hadleen jaamacadda war marka dadka caankaas oo kale waa dad ku dayasho mudan waana dad isbeddel sameeyay waa aqoontooda dad aqoon leh markii la geeyo dad aqoon lagu doortay waa digan la maxkamadeen oo isbeddeshay jaamacaddii Hargeysa oo isbeddeshay meelo badan oo isbeddeshay waxa la hadii dawladda oo sanad dad aqoon leh la geeyo wax kale noqoys wax kale noqonaysa dhulkan ba green buu noqonaa green la arintaas ma xaqiiqda waxa habeenkii gaariyada weyn iska tag leena waxaanu ka jeclaan lahayn inuu socono
waxa la sameeynaa wadooyinkii baaskiilidaha wadooyinkii motooyinka wadooyinkii lugta ha waa ma 10 million ciyaar ciyaar ma aha mashruuca kala farabadan ba jiraa mashruucan wal bank imi ka wado waa 20 million ee dawladda hoose sax dalacaha soo kale wax laga sameyn kara wax badan oo taaban kara laga sameyn kara hargeysa hargeysada noqon mayso hargeysa kale noqon doonta marka wax weeyaan waa wadoorka iyo fariinta kama dabaysta wuxuu u diriya qoyaankeena Mustafa Cabdiraxmaan bana aad baan ugu mahadnaqaya in martidii gara qayb qaatay doodan ee dheer mudane Mustafa Baaruud Cabdi iyo mudane Mustafa Cabdiraxmaan habane oo isagu ah khabiir ee dhinaca mashruucda horumarinta iyo maamulka dawladaha isla markaana la taliyay muddo dheer ahaa ee dawladaha hoose aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaya daawad ee idinkana aad iyo aad ayaa ku mahadnaqaya dhageysigiinni iyo daawashadiinni iyo qayb qaadashadiin anigoo ka xun oo ka raali in la daawadayaasha dooda iyo su'aalaad ka fara badan awgeed iyo waqtiga oo aanu muxuu soo ururinay awgeed inaanu su'aalaad tira yar maanta aanu halkan nadee la yiraahdo kasoo bandhignay barnaamijku waa barnaamijkiinu waa barnaamijki wadaago caawa waxaanu ka hadalnay arrintaasi muhiimka ee xasaasiga ee aad iyo aad nolosheena u taabaysa waa arrinta la xiriirta dawladaha hoose iyo maamulada shinta farriinta barnaamijka ee caawa ee wadaago waxay ku leedahay way qoyahanadii caawa halkeen la fadhiyay ay dhamaantood ku yiraahdeen adiga ayaa dawladaha hoose ama toosin kara ama baabin kara adiga ayay horumarka magaaladaadu gacantaada ku jira horumarka magaaladaadu gacantaada wuxuu ugu jiraa dhowr arrimood inaad sameysid marka ugu horeysa marka aad sanduuqa tagi sidee lagu aaminay ee lagu maamusay ee lagu tuhmay ee lagu yiri adigu dooro oo soo rashax oo iska soo horreysi qofka ku matalaya marka iyadaa horta marka ugu horeysaba u dooro qof aqoonteeda waa kow talabaad marka aad dooratid waxaad la timaadaa la xisaabtan la xisaabtanka aad laymaysaa marka ugu horeysa wuxuu noqonaya inaad sharciga baratid sharciga waa inaad barataa sharcigu wuxuu ku siinaayo wuxuu farayo mas-uuliyiinta adiga sharcigu wuxuu kaa doonaayo iyadana waa inaad barataa mar saddexaadka intaanad la xisaabtan adigu samayn waa inaad adigu horta marka hore waajibkaaga kasoo baxdaa cashuurtii lagu leeyahay oo dhan waa inaad bixisaa hal sannad haddii lagu leeyahay hadday noqoto sannad horoo tegay 1999-2004 waa inaad cashuurta ay kugu leedahay dawladda hoose iyo magaalada degan tahay waa inaad dhammaan cashuurta lagu leeyahay dhan waa inaad bixisaa maalinta cashuurta lagu leeyahay oo dhan aad bixisid ayaad u soo fadhiisan kartaa odhan kartaa maantaan xisaabtami karaa laakiin maalintaad cashuur la bixisatid maalintaad cashuurta isdaba marisid maalintaasi ma aha maalin aad la xisaabtami kartid cid adigu marka hore waajib ka soo bax cashuurta wada bixi maalintaad cashuurta wada bixisid hadaba maalintaasi haddii aanad soo fadhiisan oo aanad odhan waa xisaabtamiya adiga ugu talagalay in xoolahaasi la dhaco adiga ayaa ugu talagalay waayo waa laba arrimood aan kala xarin inaad cashuurtana aad bixisid kadibna aad la xisaabtan la timid la xisaabtankaasina waa la xisaabtan aad iyo aad u muhiima waa inaad ogaataa shilin kastaaboo aad bixisay halkuu galay sida loo qabtay iyo waxa lagu qabtay waa inaad ogaataa idinkoo muwaadiniina xaafad ahaan isku abaabula reernimo iyo qabyaalad ka baxa waayo waxaa adiga kuu dhow oo aad dan wadaag tihiin waa qofkan aad jaarka tahay ee aad biyola-aanta laga yaaba wadaagtaan wadola-aanta wadaagtaan ee haddana aad kale reerka tihiin marka waxa weeyaan waxay saysay soomaali tiraahdo oodi ka dhow ab oodu iyadaa ka dhow abtirsiinta qofkan kula ood wadaaga ayaa kula dana oo biyola-aanta kula qabaayo waxaaso dhan kula qabaayo yeesha bislaantii aad ku midoobi lahaydeen oo aad kaga korraan lahaydeen qabyaaladda iyo kala qoqobka yareernimada taas weeyaan taa aynu meel ku gaadhino oo isku kaalaya oo xisaabtama oo waxa weeyaan ururiya waxaa xogta ururiya iyo lacagtaad bixiseen deedna la xisaabtankeedii la yimaado deedna maamulka dawladda hoose xaq baad ugu leedihiin inay markaa idiin soo joogsadaan oo idiin soo fadhiistaan waxaana hubaal ah maamulka dawladda hoose meesha doonan ahaadaan hadday burcayiin hadday ceergaabiyiin hadday argisiyiin iyo hadday boorami yihiin hadday helaan shacabi sidaasoo kale usoo jeeda oo la xisaabtamaya waxa hubaal ah laba mid ahaan ama waxay odhan doonaan warniyo annagu shacabi saas usoo jeeda ma maamuli karno waanu iska tegi oo iyaga iskood u tegi doonaan ama sidaa ugu wanaagsan maadaama lala xisaabtamayo la daba joogo ayay u shaqayn doonaan haddii ay isoo joogsan waayaan shacabiga markuu shacabku noqdo shacabi soo jeeda oo xisaabtamaya qaabkaad u bedeli karta waa adigan waa tan lagu sheegay shan kun oo muwaadin oo qulaata ayaa bedeli kara hadday tahay caasimada iyo magaalooyinka waaweyn hadday tahay magaalooyinka yaryarna laba kun oo muwaadin oo qura ayaa bedeli kara
وحوين دمان قلها ديغان كأردن مركها مواطن دمان هورو مركة دولدها هوسي إنا عافمة ديشيد إنا حبرشيشيد إنا بيشيد إنا نظافة ديشيد إن قشنك إن لقاء أروري إن فيا دورك إن ليرك إن وحا صورن أديقيدا صورين ديشيد ووحك عانت هذا كجر عيد كلاها يرسن عيد كلاها عنان عيد كلاها إيجن حيرك قضبك شرعي صدح الله باعتن إن حيرك اسمامك قبلة دقموينك واد قري كرتا انترنتك واد الله صوبح كرتا واد بركت او اف صومالي فود بكو قريه واد كو وقان كرتا وحال لقدون ايو حلماكي وحا عدول بلقدون هذا قاية كو تالينة تسوي سيارتي واد اخرس هذا داخري ويد دور كايو كمات صوبح تاكو حيكتا وحويان اناد مركاسي اد فلسيد واحد هالكاسي اد كا اخري داي تصدحان وحويان ان مواطنين تس امنان او مدوبان او اي دنتو مدايسو دنتو وحوي بيلاان وحويان ودنت وحويان وليرد إن لهلو إن عافمات لهلو إن وحبرش لهلو دنت تاسي وإن نقطة المواطنين تكشخي سينيس لكن هذه النقطة وحان دن إنو وجرين وحويان ريرنما وحويان إن محا هبل وحلو ديني أما محا دولة اللوصو هذا القادي صابته وإن أديرك أما صابته وريرك أما أنك لنو تشيدا أريد النوع عاسي أول عليه وأريد تتبو دعا وكرد لنا وحويان شخصنا اللي قمسور تشيدو قفنا باسي قارا اللو قمت دنيناي The man tending to the good, I know, sir, saying, don't you know good, who guard no, when the man said that can. Why you? No, she year of Tirpin Hysena, Wachtian, I will know by a duet in Hawkino, can I, in Amiro, in Sufian, Hirat, can do the line order again in Rosso Pano, a Hirnamar Katuni, Shalot, Alla, Chenuink, in Mad Kiras, Pano, to Alla, and Utiari, in a quarter, I said, I was the Hanagan. Dow the Al, Bramchini with a go, Ferritis hour, you do this hour, because I said, do the house. intaas ayu ku yegi inta ku kulmi doono xalqada tan ku xigta barnaamijkiini wadaago wuxuu leeyahay nala wadaaga xalqad walba oo nala jooga isla markaana nagala qayb qaata barnaamijka wadaago ilaa inta ku kulmi doono xalqada dambe waxaad leenahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh